hay sodhawaad saaxiibayaal kuna soo dhawaada season kale aad u xiiso badan kaas oo soo baxay sanadkan hadda ah ku jirna ee 2026 muuqaalka laagsaar waa canshuur kaliya kugu leeyahay sidoo kale ku soo biir janaalka dii aadan weli ku soo biirin waxa saarana wadadii ay ku gaari lahayn 200 oo kun oo subscribe intaas diyaa samaysay aad ay u maasantahay koobkaada shaaha soo qaado haddana aan gudagalna muuqaalkeena bilowga muuqaalkan waxaana la tusayaa atriishada filimkana taasoo Liam lagu magacaabay Liam ayadu waxay dareemaysaa nolosha ay hadirtan ee ku nooshahay xoogaa inay ku waxayna go'aansanaysaa inay magaaladan iskaga fogaato weliba nolol cusub ee bilaabato maalin xiga ayayna ka soo tagaysaa magaaladii ee ku nooleed waxayna soo aadaysaa magaalada ee ku dhalatay ayadana dhab ahaantii wejigeeda murugo fara badan ayaa ka muuqday waxaana dareemaynaa nolosha oo dhan inay ka quusatay ugu dambeyntiina waxay soo gaaraysaa guriga awowgeeda asagana waa uu geeriyooday laakiin inta uusan dhimanin ka hor warqad ayuu u reebay wuxuuna ku dhahayaa noloshaada waa inaa hore usii wadataa weliba booskii macallinnimada ee aniga ah ka baxay waa inaa buuxisaa midaas ayaana dhacaysa oo Liam ugu dambeyntii waa ay qaadanaysaa dardaarankii awowgeeda shaqadii macallinnimo ee iskuulka ayayna isku soo diyaarinaysaa ayadoo aad ugu faraxsan midaasi waxayna dib ay ugu soo laabanaysaa qolkii sawirka awowgeeda uu ku jiray waxay u sheegaysaa ugu dambeyntii magaaladii ee ku dhalatay inay dib ay ugu soo laabatay weliba dardaarankiisii ee qaadatay haddana ayada ay rabtay inay nolol cusub ee bilaabatay si ay deganaan ee ugu noolaato intaas wixii ka dambeeyeyna Liam waa ay soo baxaysaa oo iskuulka ay soo aadaysaa sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Liam ayada iskuul inay mar hore ee dhammaysay weliba jaamacaddii xitaa ay ku dartay waxayna baratay maadada cilmi nafsiga shahaada ayayna ka wadataa ugu dambeyntiina waxay imaanaysaa iskuulka ee u soo socotay agaasimaha iskuulka ayayna la kulmaysaa agaasimahana markii uu arko shahaadooyinkeeda waa uu la yaabayaa wuxuuna weydiinayaa ayada sababta ee u rabta inay halkan ay ka shaqayso maxaa yeelay shahaado wanaagsan ayaa wadata ayuu ku dhahayaa meelaha halkan ka fiican ayaana shaqo ka heli kartaa laakiin Liam ayaa ku dhahayso shaqadan aad ayay u fududahay anigana wax dhibaato ah kuma qabo waxaana rabaa inaan booska macallinnimada aniga buuxiyo weliba halkan aan ka shaqeeyo haddii adiga iga ogolaanayso ugu dambeyntiina agaasimaha codsigeeda waa uu tixgelinayaa ayadana sidaas ayaa lagu aqbalayaa intaas wixii ka dambeeyna waxa uu keenayaa qolkii ay ku jireen qalabka loogu talagalay ciyaaraha xilligaasina qolka zaid ayuu iskugu qasnaa oo alaabta waa ay isdhex yaaleen hadeertaana Liam ayaa loo baahan yahay ayada alaabaha inay kala toosiso weliba siday iskugu aadan yihiin ee hal meel ay iskugu dhigto inta ay shaqadeeda ee bilaabanina agaasimaha ayaa ku dhahaya ardaygii ku imaado weliba ku weydiisto wax qolkan ku jiro adiga ha isku siinin ilaa aniga ah kuu soo amro oo sii ku dhaho ma ahee adiga si kale kuma siin kartid intaas wixii ka dambeeyna furihii ayuu ku xil wareejinayaa waa uuna iskaga tagayaa Liamna markay qolkay dib ay ugu soo laabto waxay arkaysaa arday Jan lagu magacaabo oo daaqada ka soo galayo asagana waa uu la yaabayaa markii uu arko wuxuuna weydiinayaa ayada cidda ahtaa iyo wixii halkan ay ka sameynayso Liam ayaana u sheegay inay macalinka cusub ee qolka furahan heen doona ee ayada ee tahay waxayna ku dhahaysaa maanta ayaa igu horeysa shaqada ee adiga maxaa halkan ka soo doontay Jan waxaan ogaanaynaa asiga inuu rabo inuu kubadda u qaato weliba uu ku soo ciyaaro intaas wixii ka dambeeyna Liam ayaa weydiinaysa magaciisa iyo fasalka uu dhigto laakiin waxaa dhacayso Jan inuu la wadaago magacaanan jirin iyo weliba fasal uu asiga uusan dhiganin Liamna waa ay aaminaysaa waxayna u fasaxaysaa kubadda inuu qaato weliba uu ku soo ciyaaro midaasina saacadooyin fara badan ayaa ka soo wareeganayso Jan asiga weli kuma uusan soo celinin kubadda qolkeeda intaas wixii ka dambeeyna ayadu waxay go'aansanaysaa inay raadiso weliba ee fasalkiisa ee tagto fasalka 12aadna markay imaado waxay ardayda ay weydiinaysaa ardayga lagu magacaabo Shinha arday oo Shinha lagu magacaabo ayaana ku dhahaya waa aniga Shinha laakiin adiga aqoonku ma lihi intaas wixii ka dambeeyna ayadu waxay u sheegaysaa ardaygii kubadda ka soo qaatay iyo fasalka uu u sheegay weliba magaca uu la wadaagay ayagana isla markiiba ay garanayaan waxayna ku dhahayaan asiga been ayuu ku sheegay magaciisana Shinha ma ahan ee waa Jan hadeertaana qaybta hoose ayuu kubadda ku ciyaarayaa ayay ku dhahayaan waa ayna ka tagayaan intaas wixii ka dambeeyay isla markaasi Liam si ay kubadda aga soo qaato garoonka ay ugu imaanaysaa xilligaasi Jan asiga halkaas ayuu joogay oo kubadda iyo asxaabtiisa uu la ciyaarayay Liamna waxay iska fadhiisanaysaa ninkoo meesha fadhiyay asagana waxaan boogaanaynaa inuu yahay atoora filimkeena Won ayaana lagu magacaabay Liam xilligaas ayada jukuleed ayay cunaysay waxayna dareemaysaa Won ayada inuu fiirinayo malaha jukuleedka cunaa ayuu rabaa ay isdhehaysaa waayna u soo taagaysaa waxaana dhacaysa Won jukuleedkii ay cunaysay oo dhan inuu ka qaato midaasina waa ay la yaabaysaa isla markaasina garoonka nin beenaale ayaa imaanayo Won ayaana Liam ku dhahaya ninkaas waa beenaale dhalinyarta kubadda halkan ku ciyaaraysa ayuuna mar walba uu been u sheegaa wuxuu u sheegayaa inuu ka socdo koox weyn ah oo la yaqaano dhalinyarta ayuuna lacago uu ka qaataa isagoona u sheegaya kooxdaas akademiyadeeda inuu ku dari doono isla markaasina Liam ayadu waa ay soo kacaysaa oo waxay soo aadaysaa halkii ninka uu joogay markay u imaad ayayna ku dhahaysaa kabaran agaasimaha iskuulka adiga haddii aan kula kulansiiyo waa lagu dalacsiin doonaa welibana mushar fiican ayaa lagu siin doonaa laakiin xariifkii beenaalaha waa uu diidaya isagoo ordaya ayuuna meesha uu iskaga tagayaa sidoo kalena Jan asiga kubaddii uu Liam uu ka soo qatay uma celinayo ee waa uu ka ordayaa Liam ayaana ku dhahaysaa agaasimaha ayaa arrinkaada la wadaagi doonaa
doonaa asagana waa uga xubsanaya intaas wix ka dambeeyana kubaddeeda dib ayuu ugu soo celinayaa waxay ahaataba liam ayada won ayay u mahadcelinaysaa maadaama uu boorsadeeda uu maanta oo dhan uu ilaalinayay laakiin QR ayuu tusaya waxuuna ku dhahayaa halkan waa inaa iskaan ka qaadaa ayadana marka hore waxay u malaysay wiijeedkeeda inuu ka dalbanayo si ay labadooda ee saaxiibe ee u noqdaan laakiin won wuxuu la wadaagayaa wiijeedkeeda inuusan u baahnayn laakiin lacagta oo boorsada uu ugu ilaalinayo uu u baahan yahay intaas wix ka dambeeyana marka liam ee siisa lacagtiisa waa ay kasoo tagaysaa halkaasi maskaxdeedana zaid ayay u shaqaynaysay waxayna isweydiinaysay maanta khasaarooyinka ee gashay weliba lacagaha ka baxeen ayada aniga xitaa waxaa isweydiinayaa adiga muuqaalkan like ma saartay mas-uuli ma aadan saarin haddii aad saartayna qaybta hoose ee commentiga keliya waxa ay igu soo qortaa haa waa saaray habeenkaasina won ayaa arkayna asagana xilligaasi baraagta qubayska ayuu ku jiray wuxuuna xasuusanayaa waxyaabihii ugu xumaaya isaga noloshiisa soo mareen kuwaasoo asaga saameyn ku yeeshteen maalinka xiga liam ayada iskuulka waxay imaanaysaa xilli hore kulan la qabanay ayaa jiray ayadana waxay rabtay inay kulankaasi ee ka qayb gasho ugu dambeyntiina kalfadhigii ayaa bilaabanaya oo miiska ayaa laiskugu imaanaya agaasimaha ayaan ku dhahayo waxa rabaa mas-uuliyadda kubadda cagta ee kooxda inaan qofa ku xil wareejiyo waxa u baahana ayuu ku dhahayaa tayadii ee kooxda ee lahayd in dib loo soo celiyo macallimiintii halkaasi joogeen ayuuna ku dhahayaa yaa la xil wareegayo tayada soo celinta kooxda laakiin dhammaan macallimiintii waxaa dhacaysa inay arrinkan ay marmarsiye ee u samaystaan qof walbana wuxuu sheegayaa inuusan awoodin asiga tayada kooxda inuu dib u soo celiyo maxaa yeelay arrimo kale ayaa faraha kula jirna ayay ku dhahayaan agaasimaha intaas wix ka dambeeyana agaasimaha mas-uuliyadda kooxda wuxuu ku xil wareejinayaa liamna ayada midaas waa ay aqbalaysaa laakiin weli ma aysan fahmin sida waxay u socdaan ugu dambeyntiina kulanka halkaas ayuu ku soo dhammaanayaa liam markale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa agaasimaha waxayna u sheegaysaa ayada waxyaabaha ay soo baratay inuu ka mid yahay cilmi nafsiga weliba ay shahaado ee ka haysato laakiin arrimo ku saabsan futbolkan ayada inaysan garanaynin ayay la wadaagaysaa laakiin agaasimaha ayaa ku dhahaya adiga waxa soo baratay waa ku goone oo adiga ayaa soo baratay tanna waa hibo loo baahan yahay adiga inaa iska soo dhex saarto weliba aa ku maamusho kooxdaani maadaama cilmi nafsiga aa soo baratayna adiga midan waa ayba ku sii caabinaysaa ugu dambeyntiina midaas waa uu ku qancinaya wuxuuna la wadaagayaa liiska ciyaartooyda wuxuuna u sheegayaa inuu u balaminayo weliba kalfadhi ee la yeelan doonto sidoo kalena wuxuu u sheegayaa kulan saaxiibtinimo inay soo ciyaari doonaan mar dhow asagana uu kooxda uu u balamin doono intaas wix ka dambeeyana liam ayada wakiilkeeda ayaa soo wacayo wuxuu u sheegayaa ugu dambeyntii kireysto cusub inuu helay laakiin wuxuu ku dhahayaa kireysta wuxuu ku adkaystay asiga baraakadu asaga uu leeyahay weliba midda qubaysta inuu guriga u keensado anigana waa ka aqbala ayuu ku dhahayaa arrinkaasina hadeertan waa la kala tuuray oo baraagada guriga ayaa loo keenay hase haatee midaas liam ayaa ka xanaaqaysa oo waxay ku dhahaysaa sidee loo rakibi karaa adigoo aadan ila soo wadaagin ayadoo ordaysa ayana gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa laakiin markay imaanaysay waa mar hooshii oo dhan la kala tuuray wakiilkeeda ayaana ku dhahaya adiga midaan looma baahna inaa ka walwasho qarash walbo ayada ku baxayna ninka kireysta ayaa bixiyey asiga ayaana halkaani keensaday haddii ay dhibaato ee ka imaadana aniga ayaa asiga kala xisaabtami doono hase haatee liam ayaa ku dhahaysa kabaran biyaa ilaa iyo dhulka haddii ay soo gaaraan oo aniga i saameeyaan wakiilkeeda ayaana ugu jawaabayo adiga ha ka walwalin asiga waa taajil wax walban waa uu xalin doonaa intaas wix ka dambeeyana wakiilkeeda waa uu ka tagayaa guriga liamna si ay u hubiso baraagada waxaaba dhacaysa tubadii inay furto laakiin guriga oo dhan hal mar ayuu biyuhu isqaadaya waxaana dhacaysa ayada inay garan wayso qaab ay u xirto biyahani intaas wix ka dambeeyana won ayaa u imaanayo asaga ayaana xirayo biyaha intaas wix ka dambeeyana wuxuu la wadaagayaa asaga inuu yahay kireysta cusub oo guriga la soo degay labadoodan halkaas ay si fiican ay iskugu sii baranayaan maalinka xigan xili hore liam ayada waxay imaanaysaa iskuulka maadaama maanta ee kalfadhi ay la yeelanayso ardayda ayada tababaraha looga dhigay hase haatee fasal keliya hal arday oo fuu lagu magacaabo ayaa joogay asagan liam ayuu ku dhahayaa macalin ardayda kale waa ay imaanayaan ee adiga iska fadhiiso oo iska naso midaas ayaana dhacaysa ardaydana si tartiib tartiiba ayay fasalka u soo galayaan ilaa ugu dambeyntii ee dhammaantooda ay soo wada xaadireen liam ayaana ku dhahaysa aniga waxaa laygu soo xilwareejiyey mas-uuliyadda ciyaartooyda waxaana rabaa ayay ku dhahaysaa tayadooda inaa dib aa u soo celiyey weliba foomkii ay lahaayeen ay ku soo laabtaan marka ii sheega dhammaantiina ma u baahan tihiin inaad mar kale ciyaartooy aa noqotaan hase haatee intooda badan si xun ayay arrinkaasi aga falcelinayaan waxayna u sheegayaan midaas inaysan raalli ee ka ahayn intaas wax ka dambeeyna fasalku waa ay ka baxayaan hase haatee fuu ayaa ku dhahayo macalimad anigana waa kula dadaali doonaa adigana waxaa loo baahan yahay inaad dadaasho ayagana waa ay soo laaban doonaan ayuu ku dhahayaa adiga looma baahna midaas inaad ka walwasho liamna habeenkii ayay gurigeeda dib ay ugu soo laabanaysaa markii uu guriga ay ku soo laabatayna waxay u malaysay won isaga waa hore inuu seexday laakiin markii gudaha ay u soo gashay waxay maqlaysaa muusig ka imaanayo halkii uu won uu deganaay mar kale ayayna ogaanaysaa won inuusan weli u seexanin intaas wax ka dambeeyana isla markiiba wakiilkeeda ayay soo wacaysaa waxayna ku dhahaysaa anigoo ah milkiilaha guriga waxaa rabaa inaa kireysta ah ka ogaado xog asiga ku saabsan xitaana ma aqaan ayay ku dhahaysaa inuu tuug oo yahay weliba booliska uu ka dhuumanayo sidoo kalena waxaa laga yaabaa xaalad maskaxeed asiga inuu qabo lagana
yaabo inuu gurigu igu dhex dilo marka wax walbo dhibaato asiga ka imaada adiga ayaa mas-uuliyadeeda qaadi doontida iyo ku dhehaysa intaas wixii ka dambeeyna banaanka iyo guriga aga soo baxaysa hase haatee islamarkaas waxay arkaysaa Won oo qaybta sare taagan waxayna ku dhehaysaa ilaa goorme ayaa halkaani taagnayd asigana wuxuu ku dhahayaa ilaa wakiilkaada aa kala hadlaysay oo dhan aniga halkan ayaa taagnay waa aan ku maqlaayay intaas wixii ka dambeeyna habeen wanaagsan ayuu ku dhahayaa waa uuna ka tagayaa haddana mar kale subaxdii xigta ay labadooda ee kulmayaan asigoo jimicsi ka imaaday iyo ayadoo shaqadeeda u socoto ardayda ayna u diyaarinaysa baski ay ku bixi lahaayeen maxaa yeelay maanta kulan saaxiibtinimo ayay rabaan inay soo ciyaaraan ardayda intooda ugu badan waa ay iskugu imaanayaan halkii laga bixi lahaa laakiin hal arday ayaa ka maqnaay intay ardaygaasi sugayeen waxaaba dhacaysa ayaga macalimadooda inay dhibaan calaashaan ee foodeeyaan ayadan midaas waxba kama soo qaadays oo hadaladooda waa ay iska dhegaysanaysay wixii haataba ugu dambeyntii halkii ay joogeen agaasimaha ayaa imaanayo Liam ayuu nagu dhahayaa waqtigii waa uu dhammaaday ee halka maxaa ka samaynaysaan ayadan waxay u sheegaysaa hal arday inuu ka maqan yahay weliba ardaygaas ay sugayaan laakiin ka taga ayuu ku dhahayaa isaga ayaa imaanayo meesha ciyaarta ee ka dhacayso midaas ayaana dhacaysa oo ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan ardaygii la sugayay laakiin garoonka markay imaadaan waxay boogaanayaan ardayga inuu meesha uu aga soo horeeyey waa sida loo baahnay ugu dambeyntiina garoonka iyo gudaha ay usii galayaan waa ay diyaargaroobayaan maxaa yeelay ciyaarta inay bilaabatay xilli yar ayaa ka haray dhab ahaantiina Liam kooxdii ay wadatay markay arkaan kooxdii ay la xifaaltami rabeen ayaga indha ayaa ka soo haray waa ayna la yaabayaan maxaa yeelay waa laya tayo wanaagsanay calaashaan ardaydaas kale qalabka ay wataan iyo ardayda Liam qalabka ay wataan isku mid ma uusan ahayn sidaas awgeedna waxaa laga yaabaa in laga adkaado ayaga weliba guuldare ee halkan ay aga laabtaan wixii haataba Liam ayaa bilaabaysa ciyaartooydeeda inay dhiirigeliso waxayna u sheegaysaa halkan inay u joogaan guul iyo guuldaraba laakiin ay ku dadaalaan sida ay saddexda dhibce ay aga qaadan lahaayeen weliba ay ku guulaysan lahaayeen ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanayso sidoo kale waxaan ogaanaynaa Won inuu halkaasi u joogo ciyaartan uu daawanayo Liam ayaana arkaysa ayadan waxay isweydiinaysaa wuxuu halkan uu ka sameynayo intaas wixii ka dambeeyna way u imaanaysaa waxay ku dhahaysaa halkan waxa uu imaaday in ciyaarta aad daawato Won isagana wuxuu ku dhahayaa dhanka garoonka waa inay u jeesataa maxaa yeelay ciyaartu waa ay bilaabatay Liam kooxdeedan maadaama laga tayo wanaagsanay weliba laga qalab wanaagsanay waxaa dhacaysa bilowga ciyaarta in laga dhaliyo gool gooshaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso haddana waxaa dhacaysa in loo labeeyo arrinkaasina dhab ahaantii Liam welwel fara badan ayay ku qabanaysaa hase haatee Won ayaa ku dhahaya ma u baahantahay adiga inaad ku guulaysato kooxdani Liam midaas ayadoonan ka fikirin ha ayay ku dhahaysaa intaas wixii ka dambeeyna QR-kiisa ayuu tusaya oo wuxuu ka qaadayaa lacagihii uu howsha uu ugu qaban lahay intaas wixii ka dambeeyna kambida markii la marayay ciyaartooydeeda ay u keenaysaa Won waxayna u sheegaysaa inuu yahay saaxiibkeeda yaraanta weliba isaga uu tababaro uu soo ahaan jiray waxaanan ogaanaynaaba isaga Won inuu tababaro hore uu soo ahaan jiray ardaydan ayaga marka hore waa iyeesayeen oo xoogaa kuma aysan qancin laakiin Won ayaa la wadaagaya wax walbo tababaro laga baahnay ugu dambeyntiina ayaga waa ay ku qanacayaan hadaladiisa wuxuuna ku dhahayaa hadeertan qofkii ay aaminaya asiga ayay u taalaa qofkaanan ay aaminaynin asiga ayay u taalaa muhiimadan aniga ma ahan ee waa idinka maxaa yeelay idinka guul ayaa raadinaysaan intaas wixii ka dambeeyna waa uu dhiirigelinaya wuxuuna u sheegayaa meelaha uu ka jiro qaladaadkooda sidoo kale wuxuu la wadaagayaa in loo baahan yahay qaabka ay u ciyaarayaan inay waxay ka bedelaan midaas haddii ay dhacdan guusha idinka ma raadin doontaan ayuu ku dhahayaa ee ayada ayaa idin soo raadin doonto ugu dambeyntiina kambiga waa laga soo laabanaya oo ciyaarta dib ayay u bilaabanaysaa isla markiiba Liam kooxdeeda waxaa dhacaysa hal gool inay soo bareejeeyaan Liam waa ay la yaabaneed kooxdeeda maxaa yeelay tayadooda waxa uu muddo in dib ay ugu soo laabatay haddana waqti fara badan kama soo wareeganayso waa ay labeenayaan Liamna Won ayay u imaanaysaa waxayna u sheegaysaa asiga aad inuu u mahadsan yahay maxaa yeelay waa uu caabiyey laakiin Won ayaa ku dhahaya looma baahna inay ii mahad celiso maxaa yeelay aniga lacag ayaa kaa qaatay oo free wax kuguma aanan sameynin ciyaartan bareejo ayay ahayd laakiin Liam kooxdeedu waa ay sidexeenayaan maalinkaasina waxaaba dhacaysa guusha inay dhankooda ay soo marta calaashan ee ayaga ay guulaystaan midaanin shock ayay ahayd maxaa yeelay dhammaantooda ismeenan lahayn xitaa gool ayaa dhalinaysaan inay guulaystaan iskaba dhaafeen ugu dambeyntii Won waa uu kasoo tagayaa garoonka markay ciyaarta ay dhammaato intaas wixii ka dambeeyna Liam tiimkeeda ayay u imaanaysaa waxayna ku dhahaysaa kabaram haddii aa casha idinku casuumo cawada laakiin ayaga cawada waa ay diidayaan oo waxay ku dhahayaan hadeertaanba waa inaan maqaayo hore usii marnaa ayadan midaas ayay ka ogolaanaysaa intaas wixii ka dambeeyna meesha waa ay kasoo tagayaan Won maalinkaasi saaxiibkiisa iyo guriga ugu imaanayo saaxiibkiisana waa uu la yaabaya markii uu arko Won guriga uu degan yahay maxaa yeelay aad ayuu u yaraay wuxuuna weydiinaya halkan waxa uu kasoo doonay weliba uu ku dartay gurigan aadka u yar intaas kadibna waxa uu furayaa Won armaajadii ee dharkii ugu jirtay laakiin silan filaan indhiis waxay ku qabanayaan jaantus baaritaan oo dhammaystiran oo halkaasi ku jiro jaantuskaasina waxaa ku qornaa waxyaabo fara badan oo Liam ku saabsan intaas wixii ka dambeeyna Won saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo halkan ma waxa uu imaaday in kiiskan baaritaan ku samayso asigana kama labalabeenayo su'aalihiis oo ha ayuu ku dhahayaa in kiiskan baara ayaa halkan u imaaday xitaan waxa uu u sheegayaa gabadha uu
baaritaanka uu ku wado gurigu isaga uu degan yahay milkiilihiisa inay tahay arrinkaasina saaxiibkiisa ayaa aad oo la yaabayo. dhinaca kale Liam iyo tiimkeeda ayaa arkayna ayagana xilligaasi waqtigooda ay ku raaxaysanayeen intay maqaayada ay joogeen cuntooyin kala duwan ay dalbanayaan weliba kuwooda qaaliga. dhab ahaantiina Liam ayada welwel ayaa ka muuqday maxaa yeelay lacag walbo halkan lagu isticmaalo ayada ayaa loo baahan yahay inay bixiso. ayagana waa ay la fadhiisileema ahe maskaxdeeda meelo kale ayay ku maqneed oo lacagta ayay baaritaan iyo xisaab ay ku heysay. mid ka mid ah kooxda ayaana wuxuu weydiinaya halka uu Won u baxay. ayadan waxay ku dhahaysaa ma garanayo laakiin isaga mar kale ayuu nala kulmi doonaa. dhab ahaantiina waxaan dareemaynaa dhammaantooda inay xiiseynayaan Won. tababarnimadiisana waa ay la dhaceen weli waa ay ka heleen. habeenkaasi Liam markay gurigeeda dib ay ugu soo laabato ayada waxay rabtay inay Won ay u mahadceliso laakiin waxay ogaanaysaa isaga inuu jiftay xilli hore. intaas wax ka dambeeyna waxay go'aansanaysaa inay biritoole u mahadceliso balse waxaan ogaanaynaa Won isaga weli inuusan seexanin hase haatee baraagta qubeyska ayuu ku jiray. dhinaca kale Liam ayada waxay dareemaysaa gurigeeda inuu biyo uu soo galayo. ayadan waxay ogeed biyaan inuusan meel kale uu ka imaanaynin uu ka imaanayo Won gurigiisa. ayada waxnaaqsanaya ina dhehaysa aniga hore ayaa u sheegay midaan inay dhici doonto. intaas wax ka dambeeyna waxay imaanaysaa guriga oo Won uu degnaa xilligaasin iridiisa waa ay furneed laakiin markay gudaha u soo gasho waxa uu baraagta qubeysta ka soo baxaya Won oo xilligaasi baraagta ku jiray. markii uu weydiinay waxa ku dhacay waxay u sheegaysaa gurigeeda oo dhan inuu biyo uu soo galayo. intaas wax ka dambeeyay Won midaas uu ka raaligelinaya wuxuuna u sheegayaa biritoole inuu wici doono qolada dayactirka. midaasina Liam waa ay ka ogolaanaysaa sidoo kale tala yar ayay siinaysaa oo waxay ku dhahaysaa waa inaa gaari wadaa haddii aad rabto adiga inaad bogsato. intaas wax ka dambeeyay Liam ayada waa ay ka soo tagaysaa gurigiisa. maalinka xiga Liam markay dib ay ugu soo laabato iskuulka agaasima ay la kulmaysaa asagana aad ayuu u faraxsanay wuxuuna aaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ardayda ee guul ee ugu horseeday. wuxuuna u sheegayaa inuu kusoo xilwareejinayo qarashaadka maaliyadeed ee ardayda loogu talagalay laakiin Liam ayada waxay dareemaysaa xoogaa midaas inay culeys ee tahay weliba aysan awoodin inay xamisho. laakiin agaasima ayaa ku dhahayo adiga keliya kusima ayaa tahay ee wax walba lagu soo dhiibo waa inaa qabataa xitaana ardayda tababaro sax haddii ay helaan adiga waa la jiraysaa ayuu ku dhahayaa oo garabkooda ayaa ahaan doontaa waana dhiirigelin doontaa. ayadana midaas ayay ka faa'iidaysanaysaa oo agaasimaha ayay ku dhahaysaa ka waran haddii aad tababaro aa raadiyo asagana waa arrin wanaagsan ayuu ku dhahayaa u raadi tababaro aad u xirfad badan kaasoo awoodi doona ardayda inuu gaarsiiyo horyaalo aad u sarsareeyo. intaas wixii ka dambeeyay Liam ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa fasalka ardayda. waxay ku dhahaysaa ciyaartii hore sidaa u guulaysateen ayaa loo baahan yahay ciyaarta soo socotan inaa u guulaysataan laakiin ardayda midaas waa ay diidayaan waxayna u sheegayaan inaysan ciyaari doonin ciyaar kale xitaan ay aalmiinteen doonin. sharuudna waxay ka dhigayaan tababarahooda cusub in Won laga dhigo haddii uu asiga noqon waayna waxay u sheegayaan inaysan waxba ay samayn doonin. intaas wax ka dambeeyana Liam waxay u sheegaysaa inay la soo hadli doonto weliba ay ku soo qancin doonto arrintaani. habeenkii markay gurigeeda dib ay ugu soo laabato wiijadka iyo Won ee kala hadlaysa waxay weydiinaysaa xilliga la dayactiri doono guriga isla markaasina Won ayaa u soo jawaabaya oo wuxuu la wadaagayaa biritoole in la bilaabi doono shaqada. intaas wax ka dambeeyana waxay ku dhahaysaa wax yaraba inaan kuu sheego adiga ma u baahan tahay ardayda inaad tababaro cusub u noqoto laakiin Won isagoonan ka labalabeenin waxa uu ku dhahayaa maya uma baahni midaasin Liam kuma aysan farxin laakiin xilligaas ma aysan awoodin wax kale ee samayso. mar kale haddana waxay dib ay ugu soo laabanaysaa subaxdii xigtay waxayna ka codsanaysaa isaga inuu ardayda uu tababaro u noqdo laakiin Won isaga go'aankiisii isma uusan bedelin oo waxa uu u sheegayaa mar kale inuusan doonaynin midaasi. intaas waxa ka dambeeyana Liam halkii ay joogtay ardayda ayaa ugu imaanayaan waxayna mar kale weydiinayaan Won haddii uu tababarahooda uu noqon doono hase haatee Liam marmarsiyo kale ayay u samaynaysaa oo waxay ku dhahaysaa waxaan ku jiraa sida aa ugu qancin lahay midaasi. dhinaca kale Won iyo saaxiibkiisa ayaa arkaynaa. Won saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo baaritaankaaga ma waxa uu ku ogaan doonaa waxyaabaha ay ayada ay jecesha iyo waxyaabaha ay necibta oo keliya inaa warqad ku qorato mise waxaa dhici doonto gurigeeda inaa hore u gasho weliba moobeelkeeda ama laptopkeeda inaa baaritaan ku samayso. Won ayaana ku dhahayo aniga xataa sidaas ayaa rabaa waa aan qorsheenaya inaa sameeyo. ugu dambeyntiina Liam ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga waxayna imaanaysaa qoladii dayactirka oo howlahooda ku jiraan. Liam mar saddexaad ayay Won ay ku dhahaysaa waxaa rabaa ayaga inaad tababaro u noqoto laakiin sidii hore si la mid ah Won isaga waa uu ka diidaya midaasi sababo jira awgeed ayaan u diidaya ayuu ku dhahaya in ardaydaas tababaro u noqdo. Liam ayaan ku dhahayso maxay tahay sawaas oo ku diidayso. tan koowaad wuxuu ku dhahayaa adiga ma awoodid khidmadaha aniga ku shaqeynayo tan kalena wax kale ma aysan ahayn ee wuxuu ku dhahayaa aniga ma wajecli qof kale inaad tababaro siiyo. intaas wax ka dambeeyana Liam ayada aad ay u xanaaqaysaa waxayna qaadanaysaa kaarka aqoonsiga uu lahay Won ayadoo u malaynayso ugu dambeyntii inuu ayada u imaan doono weliba uu tuugi doono. habeenkaasi Liam Won waxay u diyaarinaysaa balaanis oo ka kooban balaan A iyo balaan B laakiin silan filan gurigeeda Won ayaa ku imaanayo wuxuu u sheegayaa kaarkiisa inuu ka lumay gurigana uu dayactir
uu ku socdo xitaanan uusan awoodin inuu hotel u tago. Liamna waa sida ay rabtay oo waxay dareemaysaa malaag inuu shabaqo oo ugu soo dhacay. intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhahaysaa kaalay gurigeyga soo gal oo aniga ayaa ku siinayo meel aad jiifato. Won midaas oo uu ku ogolaanaya oo kama diidayo. waxaan ogaanaynaa Won asiga inuu og yahay Liam inay qaaday karkiisa aqoonsiga, wuxuuna rabaa inuu ogaado qorshooyinka ayada ay u dejinayso asiga. sidoo kale waxaa jirtay asiga xitaa qorshe gooni oo ayada uu ka lahay. intaas wixii ka dambeeyna wuxuu iska dhigayaa sida qof caloosha xanuunaysa oo kale. Liam Won markay daaweyn ay u raadiso asiga isla markiiba laptopkeeda ayuu kala furayaa, meesha ayuuna bilaabayaa inuu ka raadiyo caddeemooyin asiga anfacayaan. laakiin nasiib daro Won midaas waa uu ku guuldareysanayaa. ugu dambeyntiina Liam Won waxay keenaysaa qolkii uu seexan lahay. intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa. isla markaasiba Liam ayadu waxay bilaabaysaa inay ku dhaqaaqdo qorshaheeda koowaad oo korontadii oo dhan ayay gurigeega daminaysaa, waxayna rabtay Won inay ka cabsisiiso. intaas kadibna waxay dib ugu soo laabanaysaa qolkiisa, laakiin markii ay ka waaso waxaaba dhacayso inay ayada cabsi ee dareento. subaxda xigta ayayna qorsheynaysaa qorshaheeda labaad inay ku dhaqaaqdo. intaas wixii ka dambeeyna Won ayaa u imaanaya oo wuxuu u sheegayaa dayactirka guriga in la dhameeyey. hase haatee kor intuusan bixin Liam ayaa siinaysa buskud ee asiga ee ugu talagashay, waxayna ku dhahaysaa kabaran labadeena haddii aan saaxiibno aniga midaas aad ayaa ugu farxi lahay. asagana waxba kama qaba ayuu ku dhahayaa waa diyaar, inta aan macalin tababara aan noqon lahay adiga ayaa saaxiibkaaga noqonaya. hase haatee Liam ayaa ku dhahaysa waa maxay dhibaatada ku jaban adiga inaad tababara u noqoto ardaydaasi. Won wuxuu ku dhahayaa marka hore dib ugu laabo ardayda oo soo baro, kadibna aniga dib iigu soo laabo, waxaan kula wadaagi doonaa sharciyada aniga ii degsan. ugu dambeyntiina Liam ayada agaasimaha iskuulka ayay u imaanaysaa, waxayna dhammaan ay ka qoranaysaa macluumaad ku saabsan ardayda ciyaartooyda. waxaana loo sheegayaa marka hore ardaydan inay u ciyaari jireen sida arday heer sare oo kale, laakiin dhibaatada markii ay ka imaaday dhanka maamulinta ardayda ayaga waa ay niyad jabeen. taasina waxay sababtay kuwa la tagay ciyaartooda xoogaa inay hoos u dhacdo. waxay haataba ugu dambeyntii Liam ayada Won ayay soo wacaysaa oo waxay ku dhahaysaa iskuulka waa inay ugu imaadaa. Wonna midaas waa uu ku ogolaanaya oo waqti kama soo wareeganayso iskuulka ayuu ugu imaanaya. waa ay soo kaxaynaysaa oo waxay keenaysaa fasalka 10aad ee takhasuska isboortiga ardayda. waxay u sheegaysaa inay halkan ee dhammaantooda ay ku wada noolaa jireen, hal meel ayay wada fadhiisan jireen, hal meel ayay ku wada cuntay jireen, waa ay isku faraxsanaayeen, weli waa ay iscaawin jireen. laakiin markii kooxda la mamnuucay ayay ku dhahaysaa dhammaantooda waa ay kala tageen, qof walbana fasal ayuu aaday. wax walba ku saabsan ardaydaas ayay la wadaagaysaa. sidoo kalena waxay u sheegaysaa indhahooda inay rajo ee ka muuqato, kubadda cagtan ay u baahan yihiin inay heer ay ka gaaraan, laakiin ay la-yihiin cid garab qabato. waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo ardaydan, weliba isagoo ku caawinayo xirfadiisa tababarnimo. intaas wixii ka dambeeyana waxay dib ay ugu soo celinaysaa kaarkiisa aqoonsiga, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay rajada keliya ee aa haysano, marka ka fikirta markaadii ugu dambeysay. Wonna xasuus ayuu galaya oo ulajeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu Liam uu u dhowaado. fursaddanin wuxuu dareemayaa inay tahay fursadiisii ugu weyneed ee asiga soo martay. intaas wixii ka dambeeyana wuxuu ogolaanayaa inuu ardaydan uu tababaro uu u noqdo, laakiin waxaa yeelan doona ayuu ku dhahayaa xeerar iyo qabaaniin, taas oo loo baahan yahay adiga iyo ardaydaadaba inaa raacdaan. Liam oo faraxsan ayaana midaas ogolaanayso, ayadoo xitaa aanan ogeyn xeerarkaas waxay noqon doonaan. maalinka xigtay Won wuxuu ku soo dhalmanayaa Liam, hurdada ayuuna ka kicinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa loo baahan yahay jadwalkeeni maalinlaha inaan saxno, weliba aan si wanaagsan u marno. hase haatee Liam ayada markay aragto jadwalka waa ay naxaysaa, waxayna u sheegaysaa ayada mid ah inaysan awoodin jadwalkan, xitaa militariga ma sameeyaan ayay ku dhahaysaa ee aniga iyo adiga maxaa noo malaysaa. Won ayaana ku dhahayo gabarka cajiis badan adiga hore uma aanan arkin, waxay haataba subaxdii hore jadwalkeyga ayaa lagu dhaqmi doonaa ayuu ku dhahayaa. xiliyada dambena adiga ayaa iskale oo waxa rabta ayaa sameynaynaa, maantana marka hore waa inaan sameeya ayuu ku dhahayaa baaritaan jireed, waana arki doonaa sida imtixaankan aaga soo baxdo. intaas kadib saacad ayuu u xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa saacadan waxay sheegaysaa haddii adiga baaskiilka aawadayso iyo haddii kale. xabaaro sarena waa inaa ku socota ayuu ku dhahayaa, weliba intaasoo kilomitir aa jarta. ayadan waa ay la yaabaysaa midaasi oo xitaa ma aysan garanaynin sida loo wado baaskiilka. waxay haataba dhowr saacadood kadib taleefankiisa ayuu dib oo ugu laabanayaa. wuxuu dareemayaa inaysan in badan ee wadin, laakiin kilomitris ee waday. kadibna halkii ay joogta ayuu imaanayaa, laakiin wax ka yaabiyey ayuu arkayaa. ayada baaskiilka meel saraba kuma aysan tegaynin ee ilmo meesha iskaaga warwareegayaan ayay ayadana la warwareegaysay. wuxuu ku dhahayaa adiga khiyaano ayaa samaysay, anigu waxa u maleeyay intaasoo kilomitir inaad jartay, laakiin waa igaad ayuu ku dhahayaa halkan ayaa ku warwareegaysay maanta oo dhan, laakiin hadeertan weli kala bar ayaa ku dhiman ayuu ku dhahayaa waa inaa baxdaa, weliba laamiga aa kortaa. ayadan waa ay ka ogolaanaysaa oo sidaas ay samaynaysaa, laakiin waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ayadoo nafta ay ka dhici rabto. xoogaan waxaan ogaanaynaa Liam ayada lugta inuu dhaawac uu ka soo gaaray. intaas wixii ka dambeeyay Won ayaa u sheegayo waqtigii inuu dhammaaday, laakiin si fiican aysan u qaadanin qabaaniintii uu asiga
uu u sheegay. Liamna waxay ku dhahaysaa teeda iska dhaaf, waxaa loo baahan yahay taada inaad ka soo baxdo. Xilligeeda markii la gaarana meel maqaaxi ee ka wada cunteeyaan ayay imaanayaan. Waxay dalbaysaa cuntooyin bisbaaska ee aad ay ugu badan yihiin. Ayada waxaan boogaanaynaa inay bisbaaska ee aad ay u jeceshahay, laakiin Won asiga midaas ma uusan awoodin. Asigoona diidayo inuu qawaaniinteeda uu ku dhaco ayuu cuntadii uu cunayaa. Markay halkaas ka soo dhammaadaan waxay imaanayaan meel ay rabeen inay ku nastaan. Halkani waxay ahayd meel aad u qurux badan oo qofku markuu imaado uu deganaan uu ku dareemayo. Liam ayaan ku dhahayso maanta waxaa ku bari doonaa sida waqtiga loo lumiyo. Keliina waxaa lagaaga baahan yahay ayuu ku dhahaysaa adiga saacadaada inaadan fiirinin, indhaha isku qabo, iskana dhegayso dhawaaqa xayawaanada halkani joogaan. midaas ayaa dhacayso. Won indhaha ayuu isku qabanaya asigoona dhegaysanayo dhawaaqa xayawaanada meesha joogaan. laakiin waxaan boogaanaynaa asigana hurdo ee la tagtay. in badan uu halkaas uu jiifay kadibna waa uu soo kacayaa. markii uu saacada u eegayna waxa uu dareemayaa asiga halka in badan inuu joogay, weliba keligiisa uu hurdaayay. hase haatee silan filan waxaa dib ugu soo laabanayso Liam. waxay ku dhahaysaa waxay iska ogeyn labadayna indhaha oo keliya inah qabano, laakiin adiga waaba iska seexatay oo hurdala-aan miyaa qabtaa? asigana ha ayuu ku dhahayaa hurdala-aan ayaa qabaa oo inta badan ma seexdo. subaxdii xigtay Won markii uu soo kaco waxa uu bilaabayaa jaantuskii inuu indhaha u mariyo. wuxuuna tig saarayaa wax walbo Liam uu hore uu aaga qoray. niyadda ayuuna ka dhahayaa ficilada ay samaynayso markii la fiiriyo ayada xitaa uma eka tii Jason dishay. intaas wax ka dambeeyana gurigiisa Liam ayaa ugu imaanayso ayadoona weydiinayso maanta shaqada waxa ay tahay, laakiin waxa uu la wadaagayaa shaqada inay halkan ay ku dhammaatay. sidoo kalena waxa uu u sheegayaa hadda iyo wix ka dambeeya tababaraha ardayda inuu asiga uu yahay. halkaas ayay ku balamayaan, weliba ay heshiis ay ku galayaan. Liamna waxay la wadaagaysaa ayada inay ka caawin doonto hurda la-aanta. habeenkaasi Liam ayadoo aad u faraxsan ardayda ayay message ay u soo qoraysaa. waxayna u sheegaysaa ugu dambeyntii Won asiga inuu ogolaaday inuu tababaro uu u noqdo ardayda. maalinka xiga ayna dhammaantooda ay iskugu imaanayaan iskuulka xili hore. in badan ayna Won ay meesha ay ku sugayeen, laakiin asiga uu soo daahay ilaa xitaa waxa uu gaarsiinayaa heer ee kaniya jabaan. waxay ahaataba ugu dambeyntii Won ayaa imaanayo iskuulka. wuxuu u sheegayaa magaciisa, sidoo kale wuxuu la wadaagayaa inuu tababaro hore uu soo ahaan jiray. arday walbo tababarkeyga qaadanayo wuxuu ku dhahayaa waa inuu amarkeyga uu qaataa, weliba jadwalkeyga uu ku dhaqmaa. ayagana dhammaantooda waa ay aqbalayaan midaasi. intaas wax ka dambeeyana dhammaantooda garoonka ayay iskugu imaanayaan. marka hore Won ardayda wuxuu u dirayaa inay orod ay sameeyaan. ayagoo aad u faraxsan ayayna orodkii ay bilaabayaan. dhowr wareeg ayayna garoonkii ku wareegayaan, aad ayayna u daalayaan dhab ahaantii. ardaygan uu fu lagu magacaabo ayaa u imaanayo Won. wuxuuna ku dhahayaa hadeerta ma joojina, laakiin maya ayuu ku dhahayaa hore waa ina usii wadaan. ayagana ayagoo ixtiraamaya tababaraha hadalkiisa ayay sii wadayaan orodkooda. dhowr wareeg kale ayay ku darayaan, laakiin markii ay dareemaan ninkan inuusan dhehaynin waa inay joojisaan. ayagoo xanaaqsan ayaa u imaanayaan oo waxay ku dhahayaan haddii aadan raalli ka ahayn inaad tababaro aanoo noqoto anagu kuma khasbeeno, laakiin hanagu itixaamin ayay ku dhahayaan orod aanan ka soo socnin wax natiijo ah. intaas wax ka dambeeyana ayagoo xanaaqsan ayay meesha iskaga tagaya. maalinka xiga ardayda waxay dib ay ugu soo laabanayaan iskuulkooda. waqtigooda ayayna iska qaadanayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan tababarwaan inuu dib u soo laabtay, weliba garoonka uu joogo. midaasina maalmo fara badan ayaa kasoo wareeganayso. maalin maalmaha ka mid ah ciyaartooyda ayagoo tababaranayaan wiil ay saaxiibayiin ayaa garoonka ugu imaanayo. asagana xaaladooda ayuu weydiinaya iyo waxay halkan ay ku hayaan, laakiin xilligaasi ardaygaas ma aysan jirin cid u jawaabta. intaas kadibna asagoo ku jeejeesaya ayuu ku dhahayaa waa ay wanaagsaneed aniga iskuulkan inaan ka tago, maxaa yeelay haddii aad sii dhigan lahay waxaa noqon lahaa ayuu ku dhahayaa qof guuldareystay sida idinka oo kale. midaasina dhab ahaantii ardayda aad ayay aga xanaaqayaan. intaas wax ka dambeeyana waxay go'aansanayaan ardaygan inay xirfadooda ee tusaan, weliba ay la tartamaan. asaga keligiis ayuuna wuxuu u baxaya labadan arday oo iskuulkan dhigato. asagana maadaama uu kalsooni uu isku qabay, weliba uu aaminsanaa ardaydan inuu ka sareeyo waa uu ogolaanaya midaasi. intaas wax ka dambeeyana tartanka ayaa u bilaabanayo. marka hore waxaa dhacayso ardayga fu lagu magacaabay in laga soo tago, weliba kubadda laga soo qaato. asagoo kusoo wajahana gooshooda silan filan kubadda faan ayaa ka soo qaadayo. intaas wax ka dambeeyana ardaygii gool ayaa laga dhalinayaa. tartankana meesha ayuu ku dhammaanaya. guulaystayaashana waxay noqdeen ardayda iskuulkan dhigtaan. Won ayaana meesha imaanaya oo wuxuu gacanqaad la sameynaya tababaraha kale uu ardayga uu watay. wuxuuna u sheegayaa tababaraha cusub ee ardaydan inuu yahay. midaasina ardayda ayaa aad ugu farxayaan, kalsooni ayaana soo galayso. maalinka xiga Won wuxuu dib ugu soo laabanaya garoonka. asagoo meesha iska fadhiyana Liam ayaa u imaanayso. waqti fara badanna kama soo wareeganayso oo ardayda oo isla socdaan ayaa u imaanayaan. ardaygan uu fu lagu magacaabo ayaan ku dhahayo anaga waa fahmi la'nahay maalinkii waxa ula jeeday orodka tirada badnaay. haddii ay suuragal tahayna anaga waxa rabnaa ayuu ku dhahayaa inaa ogaano maalinkaas micnahaada waxa uu ahay. tababarwaan ayaana ku dhahayo aniga ayaa idinku dhahay waa inaa orodaan, laakiin isla maalinkaas ayaa loo baahnaa ayuu ku dhahaya su-aasha inaa i weydiisaan. Jan ayaana ku dhahaya anaga waxaa qiimeynaynay adiga hadallada afkaada ka soo baxayo
sameeyo oo ma aanan rabin ayuu ku dhahayaa macalinkan ina amar diida ah ku sameeno. Jano waxa uu ku dhahayaa tababarka aniga ma sameynayo ee idinka ayaa sameynaysaan, marka xur ayaa u tihiin ayuu ku dhahayaa inay i weydiisaan sababta u sameynaysaan tababarkaas iyo waxa uu faa'iido uu idin leeyahay. wax walbana hadirtan waa ay dhammaadeen, idinkana maalmo fara badan ayaa iska lumiseen, marka haddii aa u baahan tihiin tababar kale waa inay beri soo diyaar garowdaan ayuu ku dhahayaa. ugu dambeyntiina maalinka xiga Wan iyo Liam waxay dib ay ugu soo laabanayaan garoonka. hase haatee xilligaasi mid ka mid ah ardayda ma uusan joogin garoonka, waxayna isweydiinayeen ayagu waxay sidaan oo dhan ay ugu soo daaheen, balse ugu dambeyntii waxay imaanayaan garoonka ayagoo u muuqdo inay maanta oo dhan ay soo ordaayeen. macalinkooda Wan ayayna ka raaligelinayaan xoogaa inay ka soo daaheen, waxaana ogaanaynaa inta garoonka ay ka maqnaayeen oo dhan ayaga hal meel inay wada joogeen, waxayna qorsheynayeen qaab ay ku siin lahaayeen tababarahooda Wan hadiyadda ay ugu talagaleen. waxay haataba ugu dambeyntii hadiyaddii ay ugu talagaleen tababarahooda ayay u soo saarayaan. Wanna waa uu dareemayaa ilmaha intaas wixii ka dambeeyeen hadiyaddii ayuu ka gudoomayaa, sidoo kalena waxay ku xil wareejinayaan saacad oo hore u wadan jiray tababarahooda hore, waxayna u sheegayaan saacadan inay tahay xusuusta keliya ee asiga ay ka haystaan. Wan ayaana saacaddii ka qaadayo, wuxuuna ku dhahayaa intaa halkan aa joogo saacadan anigana waan wadan doonaa. dhammaantooda midaasi aad ayay ugu farxayaan, sidoo kalena Liam ayaa ku dhahayso aaway cuntooyinkii anigana ay ku talagasheen. laakiin ardaydii markay hadalkaasi maqlaan ayaga dhammaantooda meesha waa ay ka wada ordayaan, garoonka ayayna gudaha usii galayaan. maalinkaasi dhammaan ardayda waxaa bahdilayo ardaygan oo Fan lagu magacaabo, wuxuuna ku dhahayaa idinka dhammaantiin waa guuldaraysateen, xitaana dhammaantiin iguma aadan ayuu ku dhahayaa haddii aniga keligii ah kubadda idinla ciyaarayo. hadalkaasina qalbiyada saaxiibadiis ayuu dhaabacayaa. intaas wixii ka dambeeyena Fan isaga meesha waa uu iskaga soo tagayaa. hase haatee Liam ayaa soo jeedinayso Fan inay kooxdeeda ay ku soo daraan. asiga kooxdii hore waa uu ka mid ahay, laakiin markii ay burburtay siduu aaga baxay dib dambe uguma uusan soo laabanin. Shinha ayaana Liam ku dhahayo haddii Fan loo baahan yahay in kooxda lagu soo daro saaxiibkiisa Fu ayaa joogo. asiga ayaa midaasi kusoo qalqaalinaya ayuu ku dhahayaa ugu dambeyntiina wuu soo ogolaan doonaa. midaasi ayayna isku wada raacayaan dhammaantooda. maalinka xiga Fu si toosa ayuu ugu imaanaya saaxiibkiisa Fan, wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaad ku soo laabato kooxda, maxaa yeelay ciyaariyaan ayaa naga maqan. hase haatee Fan ayaa sharuud ku xiraya oo wuxuu ku dhahayaa haddii aad ka soo baxda sharuuddaasi waa ku soo laaban doonaa kooxdiina, waxaana qaadan doonta ayuu ku dhahayaa waxa aniga ah kugu amro, waxaana samayn doonta waxa sameey ku dhaho. Funa si oo Fan oo kooxdan uu ugu soo laabto asiga wuxuu ogolaanayaa wax walbo asiga uu ku amray inuu sameeyo. dhinaca kale habeenkii waxaa aragnaa Liam oo aad u gaajaysan, cunto ayay maqaayo ee ka dalbanaysa, delivery hale u keen ayayna ku dhahaysaa. sidoo kalena ayada cunto fara badan ayay dalabtay oo waxay rabtay inuu la cunteeyo Wanna asiga xilligaasi hurdo ayuu raadinayay, laakiin hurdada oo dhan ayaa ka haaday. waxay aataba silan filaan gambaleelka iridiisa ayaa la soo gargaraacaya. markuu irida furan wuxuu ogaanayaa in Liam ay tahay weliba cunto ee u wado. Wan xoogaa midaas waa uu ka xanaaqaya, laakiin haddana markuu arkay inay cunto ee u wado waa uu isdejinayaa. intaas wixii ka dambeeyna gurigeeda ayuu u soo raacayaa si ay u wada cunteeyaan. halkaasina Wan wuxuu ku arkayaa buug ka hadlayo shinnida, waxaana akhrisanaysay Liam. midanin waxay ka dhigan tahay ayada shinnida inay aad ay u jeceshahay. intaas wixii ka dambeeyna waxay siinaysaa cuntadii ay ugu talagashay, waxayna u sii raacinaysaa inuusan xishoonin, maxaa yeelay labadiina waa noo dalbay cuntada ayay ku dhahaysaa. Waana cuntada markii ugu horeysay uu afka u saaro wuxuu ogaanayaa inay aad ay u macaan badan tahay. Liam ayaan ku dhahayso waxaa loo baahan yahay inay ii mahad celiso, maxaa yeelay adigoo baahi ku hees ayaa cunto ku keenay. laakiin xilligaasi Wan asiga uma jawaabayo oo xaaladda ayaa ku xumeed, cuntada ayuuna ku maqnaay. markii uu cuntadiisa uu soo dhamaystay ayuuna gurigiisa dib ugu soo laabanayaa. laakiin nasiib daro habeenkaas oo dhan Wan asiga caloosha ayaa xanuunaysay, maxaa yeelay wuxuu soo cunay cunto ee ka buuxdo cusbo aad u tiro badan. sida uu biyo u cabaayna waa uu daalay, hase haatee waxba isma aysan bedelaynin. hurdadii markii hore uu raadinaya ayaa haddana kasii fogaanayso. waxaasoo dhanna sababteeda Liam ayaa lahayd, maxaa yeelay cunto cusbo ka buuxa ayay soo siisay. maalinka xiga waxaa aragnaa Wan oo banaanka ku sugayo Liam, maxaa yeelay hurdada ayay u diiday maskiinka. ugu dambeyntiina Liam waa ay ka soo baxaysa guriga. Wan ayaana ku dhahayo adiga waa i khiyaantay oo xalay toola khiyaano ayaa igu samaysay, waxaana sababteeda noqotay ayuu ku dhahayaa xalay oo dhan inaa seexan waayo, maxaa yeelay waxa isiis ayuu ku dhahayaa cunto aanan wanaagsaneyn. hase haatee ayada waxaasoo dhan kuma aysan soconin oo keliya waxay indhaha ay ku heysay gacantiisa bac uu ku hayay, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof aad u wanaagsan, maxaa yeelay rooti ayaa ii keentay. intaas wixii ka dambeeyena rootigii ayay ka qaadanaysaa, waa ayna ka tagaysaa. dhinaca kale iskuulka waxaa ku aragnaa Fu iyo Fan. maalinkaasi Fu waxaa lagu amrayaa fasalka oo dhan inuu nadiifiyo, asagana amarka ayuu qaadanayaa, wax walbana sida ay yihiin ayuu u xalinayaa. haddana mar kale Fu waxaa lagu amrayaa Fan kabihiisa inuu xeraga uu u xiro, taasina xoogaa ma aysan wanaagsanin oo bahdil ayay ahayd. asigana waa uu kasoo horjeesanayaa inuu sameeyo, wuxuuna ku dhahayaa wax walbo aniga sameeya ay ku dhahday waa sameeyey, laakiin tan waa ay ugu adag tahay oo ma samayn karo. laakiin Fan ayaa ku dhahayo adiga hore ayaa iiga ballan qaaday wax walba inaad samaynayso,
silan filaan meesha waxaa ku imaanayo Shinha asagana markuu ogaado arrinka uu Fan uu sameeyey aad ayuu aga xanaaqaya wuxuuna u soo danaaninaya saaxiibkiisa Fu wuxuuna ku dhahayaa sidee ayaa ku awooday inaa isku daydo saaxiibkayga Fu inaa bahdisho hase haatee Fu ayaanan ka ogolaanaynin Shinha asaga inuu gacan u qaado Fan intaas wixii ka dambeeyna Fu kaba ayuu soo saarayaa Fan ayuuna ku xil wareejinayaa wuxuuna ku dhahayaa kuwa aragto xergahooda in lagu xiro uma baahnid oo ayaga oo dhan waa inaa iska tuurtaa intaas wixii ka dambeeyey Fu iyo saaxiibadiisa ayaga waxay go'aansanayaan halkaas inay ka tagaan laakiin Fan ayaa ku dhahayo aniga kooxda waa ku soo biiraya laakiin waa haddii hal mid samayso imtixaanka marka aan galeyno maadada Ingiriiska dhibcaha aniga keeno dhibca ka badan haddii keento aniga waxa ku qiraya adiga inaa guuleysatay welibana kooxda dib ayaa ugu soo laaban doona Fu sharadkaas waa uu ogolaanaya wuxuuna la wadaagayaa inuu asaga uu ka guuleysan doono intaas wixii ka dambeeyna Shinha ayaa arkayna asagana maalinkaas oo dhan Liam ayuu daba socday wuxuu ku dhahayaa aniga xil walba adiga waa ku caawin doona laakiin adigana waa inaa Fu caawisaa si uu maadada Ingiriiska uu dhibco fiican uu u keeno weliba uu Fan uu guuleysto sidoo kale Jan ayaa ku dhahayo adiga jaamacad waa dhameysay weliba shahaado PhD ayaa wadataa maadada Ingiriiskana waa ku wacanta ayuu ku dhahayaa marka Fu waa inaa caawisaa intaas wixii ka dambeeyna Liam waxay u imaanaysaa Fu waxayna weydiinaysaa waxa jiro oo u baahan yahay in laga caawiyo intaas wixii ka dambeeyna wuxuu la wadaagayaa wax walbo asaga uu ku soo sharatamay Liam ayaana ku dhahayso adiga waa guuleysan doontaa kaliina waa inaad dadaashaa anna waa kula jiraa intaas wixii ka dambeeyna garoonka ay imaanayaan oo tababarkooda ayaa u bilaabanayo hase haatee silan filaan garoonka waxa ku imaanayso Liam waana ayayna ku dhahaysaa xoogaa waxaa loo baahan yahay ardayda inay nastaan kadibna ayaga midaas ayay ka faa'iidaysanayaan oo nasiina ayay galayaan intaas wixii ka dambeeyna waxay u qaybinaysaa waraaqooyin ay ayaga ugu talagashay waraaqooyinkaasina waxaa ku qorna erayo Ingiriis kuwaasoo loogu talagalay Fu asaga inuu xifdiyo ardayda ayayna ku dhahaysaa qof walba waraaqada siiyey jumlada ku qoran mar walba waa inuu ku dhawaaqa asigoo Fu la joogo si Fu ay ugu fududaato midaas inuu xifdiyo dhammaantoodana midaas waa ay ogolaanayaan si saaxiibkooda Fu uu u guuleysto intaas wixii ka dambeeyna tababarwaan ayaa bilaabayo labadoo xaraf Ingiriis oo asaga uu aqaanay inuu ardayda uu kula hadlo afaarahana ku hadlin ayaa la dhahaa waa afaaraha al-abaadir iyo al-imra ugu dambeyntiina tababarka ayuu soo xiraya oo ardayda meesha waa ay ka tagayaan sidoo kalena Liam ayaa ku dhahayso waa wanaagsan tahay waa inaa hore u sii wada ku hadlista Ingiriiska dhammaan ardayda waxay iskugu imaanayaan hoolka cuntada intay cunteynayeen oo dhan Fu ayay u hingaadinayeen waxyaabaha warqada ku qoran agaasimaha hoolka markii uu ka soo baxo wadada waxa uu ku arkayaa Liam wuxuuna weydiinayaa xaaladda ardayda iyo tababarkooda meesha uu marayo sidoo kale macalinka ee u keentay Liam agaasimaha waxay la wadaagaysaa wax walba si wanaagsan inay ku socdaan haka walwalin dhankaas ayayna ku dhahaysaa dhibaato kama imaan doonto intaas wixii ka dambeeyna tababarkooda ay dib ugu soo laabanayaan intuu tababarku socdo oo dhan waxay ku wada hadlayeen luqadda Ingiriiska inkastoo aysan si fiican u aqoonin haddana waa ay cariirsanayeen midaasina 3 isbuuc ayaa ka soo wareeganayso ugu dambeyntiina waxaa loo fariisanayaa imtixaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Van iyo Shinha sidoo kale Fu saddexdooda hal fasal ayay imtixaanka ay ku wada galayeen Funa rajada kaliya uu leeyahay waxay tahay maadada Ingiriiska dhibco fara badan inuu keeno si uu Fan u guuleysto weliba uu dib ugu soo celiyo kooxda dhinaca kale Shinha gabadha ku horeysay wax uu ka soo fiirsaday ayuu warqad ku soo qorayaa saaxiibkiisa Fu ayuuna u soo tuurayaa laakiin Fu ma arkayo Van ayaa arkayo Shinha waxa uu sameynayo hase haatee niyadda ayuu ka dhahayaa Fu asaga arrinkan waxba kala ma socdo marka dhibaatada oo dhan Shinha dhankiisa inay ka jirto ayuu ogaanayaa ugu dambeyntiina imtixaankooda markii uu soo dhammaado isla markiiba natiijada ayaa soo baxayso marka hore Fu saaxiibadiis waxay la wadaagayaan inuu dhacay laakiin waa ay la kaftamayeen oo keliya ugu dambeyntiina waxay u sheegayaan asiga tobanka ugu horeyso inuu ku jiro midaasina Fu aad ayuu ugu farxaya oo waxa ka soo dhaweed inuu dhulku isku garaaco intaas wixii ka dambeeyna Fan ayuu u imaanaya oo wuxuu u sheegayaa inuu ka guuleystay ugu dambeyntii hadda ma laga yaabaa ayuu ku dhahayaa adiga kooxdeen inaad ku soo biirtid weliba saaxiibadeena ka mid noqotid laakiin silan filaan halkii ay joogeen gabar ayaa ku imaanayso Fu ayayna la wadaagaysaa macalinka ayaa ku yeeraya ayay ku dhahaysaa adiga ayuuna ku baahan yahay Fu markuu xafiiska u imaado waxaa loo sheegayaa inuu khiyaano u sameeyey welibana uusan u qalmin tobanka ugu horeyso isla markaasina Liam ayaa imaanayso waxayna u sheegaysaa inay damaanad qaadayso inuusan khiyaano u samaynin si adag ayay u shaqeeyeen ayay ku dhahaysaa xitaana ilaa iyo tababarka ayay ku celcelinayeen erayada loogu talagalay laakiin xilligaasi macalinkii wax caddeena ma uusan haynin waa ayna ku adagtahay inuu aamino hadallada ee ku hadlayso Liam wuxuuna ku dhahayaa Fu hal jaanis ayaa siinaya oo mar kale ayaa imtixaanka dib aaga qaadaya haddii uu ku guuleysto waa sida loo baahnaa laakiin haddii uu ku guuleysanin aniga eed ma lihi Liam iyo tiimka oo dhan midaas waa ay ogolaanayaan laakiin Liam macalinka ayay ku dhahaysaa haddii uu guuleysto weliba dhibca uu hadda uu leeyahay uu keeno adiga raaligelin ayaa bixin doonta weliba ardayda hortooda macalinkana haye ayuu ku dhahayaa
dhahayaa midaasi waa ogolahay. Fu ugu dambeyntii imtixaanka ayuu dib ugu laabanayaa, laakiin waxaaba dhacayso buundooyinkii markii hore uu keenay buundooyin ka sareeyaan inuu keeno. Ugu dambeyntiina macalinku wuxuu xaqiiqsanayaa ninkan wax qash ah inuusan sameynin. intaas wixii ka dambeeyna asigoo aad uga xun wixii uu sameeyay ayuu raaligelin uu ka bixinayaa. guusha uu gaarayna Fu saaxiibadiisa ayaa aad ugu farxayaan, sidoo kalena ayagoo wadajir ah waxay u mahadcelinayaan maclimadooda Liam, waxayna u sheegayaan inay tahay maclimada ugu wanaagsan adduunka weligeedan ee ahaan doonto. ugu dambeyntii Fang warqadii qashka uu Shinha uu diyaarina ayuu Fu oo la wadaagayaa, wuxuuna ku dhahayaa run ahaantii adigu waa iga guulaysatay, weliba xirfadaada iyo aqoontaada ayaa igaaga guulaysatay. midanin waxay muujinaysaa Fang isagoo ugu dambeyntii inuu kooxda uu dib ugu soo laaban doono. waxay aataba garoonka tababarka markay ay imaadaan, Shinha ardayda ayuu la sharatamaya oo wuxuu ku dhahayaa Fang waxa ogaay inuusan imaanaynin halkaani, haddii uu imaadan waxa balan idinkaga qaadaya Jan inaa baaskiil la raaco. laakiin midaasi waqti fara badanba kama soo wareeganayso, isla markiiba Fang ayaa meesha imaanayo. sidoo kalena macalinkooda Wan ayaa ugu dambeyntii imaanayo garoonka tababarka. kooxiisa ayuuna ku dhahayaa hadeertaan cidna nagama maqno oo waa dhammaystiran nahay, waa inaan sameynaa ayuu ku dhahayaa tababaro cusub, weliba aad dadaalnaa. dhammaan kooxdii ayuuna labalaba iskugu aadinaya, isagoona ku dhahayo waa inaa istraining garaysaan. Fang ayaan ahaa ardayga ugu laacibsan kooxdaasi, mar walba kubadda uu lugta uu saarana macalinkiisa Wan aad ayuu ugu raaxaysanayay ciyaaristiisa. xitaana dhammaantooda haddii ay keligiisa u baxaan asigoo uu ka xirfad badan yahay, weliba uu ka adkaan karaa. markuu trainingku u soo dhammaadana fadhigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Shinhan Fang ayaa ku dhahayo malaa waxay ila tahay adiga sharadkii aana la gashay inaa ilaawday, calaashaan wuxuu ka wadaa waa ina baaskiilka ala raacdaa Jan. ardayda kalena labadooda waa ay ku qoslayeen, maxaa yeelay xitaa ayaga ma yaqaanaan sida loo wado baaskiilka. waxay ahaataba Shinha Fang ayuu ku dhahayaa aniga weligay sharad aa galay kama aanan bixin, wax walba ku heshiinayna hadirtan ayaa fulin doona ayuu ku dhahayaa. intaas wixii ka dambeeyna asiga iyo saaxiibkiisa Jan baaskiilka ay korayaan. markuu ka horeyso xitaa ayaga waa ay awoodi weynayaan hal mar inay wadada ay ku toosiyaan. meeshana waxaa joogeen macalinkooda Wan iyo arday kale oo aad u fara badan kuwaasoo ku qoslayeen, hase haatee hal mar ayay ku toosaysaa oo wadada ay saarayaan baaskiilka. waxayna bilaabayaan inay ku qeeliyaan ardayda, weliba ay ku dhahaan waa kan waa wadeena soo uma jeedaan. habeenkaasi Liam Wan ayay ku dhahaysaa mardhow ciyaar ayaa ciyaar rabnaa ee ma haysaa qorshe a ku guulaysano. asagana wuxuu ku dhahayaa ma jeclaa laheedeen adiga iyo tiimkaada inaa guulaysataan. marka Liam ee ha ay ku dhahdan wuxuu ku dhahayaa haddii ay sidaas ee tahay adiga waa inaa laba a kala doorataa, guusha aa rabta adiga iyo tiimkaada inaa wada guulaysataan iyo weliba caajiskaada. labadaasi kala doora ayuu ku dhahayaa. Britol ayaana jawaabta ka sugayaa. habeenkaas oo dhanna Liam ayadu waxay ka fikiraysay midka ay dooran lahayd. ugu dambeyntiina ayada iyo Wan subaxda xigta ayay kulmayaan, wuxuuna weydiinayaa caajiskeeda tirada badan iyo guusha midka ay dooratay. hase haatee Liam waxay la wadaagaysaa ayada weli inaysan midna ee dooranin. Liamna ayadu waxay ahayd qof aad u caajis badan. jimicsigooda maalinkaas ayna si wada jir ay u wada sameynayaan. maalinkaasina waxaan ogaanaynaa shaqooyinkooda inay fasax ay u ahaayeen. markuu jimicsigu soo dhammaado meel supermarket ay imaanayaan, halkaasay rabeen cunto inay ka iibsadaan. kaashiirka markay imaadaan Liam ayaa Wan ku dhahayso aniga ayaa lacagta bixinayo, asagana waa ducaysanta ayuu ku dhahayaa haddii lacagta ay ka bixinayso. intaas wixii ka dambeeyay waxay bilaabayaan cuntadii ay soo iibsadeen inay cunaan. silan filan ee yar oo aad u qurux badan ayaa u imaanayo. maskiinka asagana baahi ayaa haysay oo Liam ayaa cunto siinayso, laakiin silan filan Liam ayadu waxay ogaanaysaa Wan gacantiisa inay dhiig ee ka socoto. intaas wixii ka dambeeyna Liam ayaa bilaabayso inay dhaawaca ee ka dhaydo. markay u dhammayso waxay ku dhahaysaa ma jeclaa lahayd adig inaa hurda ah ka keeno. asagana waa uu ogolaanayaa midaasi maadaama uu hurdada uu ku dhiban yahay. Liam ayadoo isticmaalayso aqoontii ay soo baratay ee cilmi nafsiga, shumac ayay u daaraysaa si ay maskaxdiisa ee mashquulka ee aga saarto. Wanna indhaha ayuu isku qabanayaa, laakiin waqti fara badanba kama soo wareeganayso, isla markiiba hurdo ayaa ka imaanayso. maalinka xiga Wan gurigiisa saaxiibkiisa ayaa ugu imaanayo, laakiin wuxuu arkayaa Wan oo ka soo baxayo guriga Liam. asagana isla markiiba maskaxdiisa meel kale ay aadaysa oo si khaldan ayuu u fikirayaa. hase haatee Wan ayaa la wadaagayo keliya ayada inay la tacaalaysay hurdo la'aantiisa, ayadoon isticmaalayso cilmi nafsiga ee soo baratay. sidoo kale saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo adiga gabadhan keliya ma ka shakisantahay inay Josen ay dishay mise cadeen ayaa u heesaa. intaas kadib Wan ayaa ku dhahayo 80% waa ka jaahil baxay oo waxaa ogaaday ayada inaysan dilin Jason. dhinaca kale dhammaan ardayda waxay iskugu imaanayaan garoonka tababarka. Wan ayaana ku dhahayo ugu dambeyntii kulamadii anaga ciyaari lahayn waa ay soo dhawaanayaan marba marka sii dambeyso. sidaas awgeed maanta waxaan rabaa inaan idin baro qaabkii aa u guulaysan laheedeen. qaabkan uu barayana waa qaab asiga u gaar ah, weliba xeelado uu maskaxdiisa uu ka keensaday maadaama uu soo ahaan jiray tababaro hore oo guulal fara badan soo gaaray. intay ardayda ee tababarkooda ay sameynayeen Liam waxay Wan ay ku dhahaysaa ayaga tamar waa ay hayaan, weliba waa ay dadaalayaan, laakiin wax keliya ay u baahan yihiin waa dhiirigelin. haddii ay dhiirigelin ay helaan sida Fang oo kale ay u ciyaarayaan dhammaantooda. intaas
wixii ka dambeeyna waan koofida ayuu iska siibayaa oo Liam ayuu u gelinayaa kadibna QR-kiisa ayuu soo saarayaa oo waxa uu ku dhahayaa koofida maadaama uu ku geli lacagta waa inay iska soo xilwareejisaa markuu tareenku uu soo dhamaado hooyadiis ayaa soo waceyso hooyadiis ayaa ku dhahayso dhibaato ayaa i haysato walaalkaada ka yar qalin ayuu gali rabaa waxaana u baahana ayay ku dhahaysaa haddii aad lacag ah hayso inaa i siiso isla markaasina lacago oo muddo fara badan uu aruurinaya ayuu ku xilwareejinayaa hooyadiisa calaashaan uu u dirayaa kadibna wuxuu ka codsanayaa inay ka soo qayb gasho ciyaartiisa taasoo birito la dhici doonto hooyadiis ayaana u ballan qaadayso kadib markuu uu soo dhammaado qalinka walaalkiisa inay ka soo qayb gali doonto fuune midaasi farxad ayaa ugu jirtay aad ayuuna ugu mahadcelinayaa hooyadiisa ugu dambeyntiina saaxiibadiisa oo isku tiimka ay yihiin ayuu la wadaagayaa birito le ciyaarta inay hooyadiis ay ka soo qayb gali doonto si asiga ay u daawato maadaama uu asaga uu laacib uu yahay maalinka xigana dhammaan ardayda baska ayay ku soo xaadirayaan laakiin in badan ay macalinkooda waana ay sugayeen ayaga waxay ogaanayaan inuusan asaga uu soo soconin halkaasina waa ay ka soo tagayaan oo waxay imaanayaan garoonka ciyaarta ee ka dhaceysay ayagoo aaminsan inuu halkan oo ugu imaan doono maalinkaas oo dhanna Liam ayada waa ay wicisay tababarwaan ciyaartoydana waxay gaarayaan heer macalinkooda waan ay si qaldan ay u fahmaan waxayna garoonka ay soo galayaan ayagoo aad u niyad jabsan hasaatee waxaan ogaanaynaa waan asiga sidoo kale inuu garoonka u joogo wuxuuna fadhiyey meel kafateeri oo qaybta sare ku taalay halkaas ayuuna ka daawanayay isla markaasi Liam taleefankeeda ayuu soo wacayaa wuxuu ku dhahayaa waa inaa sameecadda furtaa weliba tiimka soo xaadirisaa Liam midaas ayay samaynaysaa oo dhammaan tiimka hal meel ayay iskugu imaanayaan ayagoo dhegaysanayaan tababarahooda waan ayaa ku dhahayo aniga haddii ay idinla joogo iyo haddii kale ma guulaysanaysaan mana guuldareysanaysaan guul iyo guuldarana midka u baahantihiin idinka ayaa lugihiina ku keensan karo maxaa yeelay garoonka idinka ayaa ku jiro ayuu ku dhahayaa idinka ayaana niigala baahan yahay inaad dadaashaan mar walba aniga garabkiina ayaa ahay waxaan u baahanahay maanta halkan inaad guul ah kala baxdaan sidoo kalena kabtankiina waa inaad ka amar qaadataan ayuu ku dhahayaa wuxuu idin soo jeediyeyna aad ku qanacdaan tiimkana hadalkaas yar oo xoogaa tababarahooda uu ku dhahay ayaga dhiirigelin ayay ka helayaan waxaan ogaanaynaa ayaga inay u baxayaan koox uu ka tirsan yahay arday hadda ka hor ayaga la jiri jiray ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanayso laakiin isla markiiba waan tiimkii uu watay cunug ayaa ka dhaawacmayo dhaabiciisana zaid ayuu ahaa oo ugu dambeyntii waxaa dhacayso inuu garoonka uu ka baxo kabtaankooda ayaa ku dhahaya looma baahno midda inayna niyi jibiso waxaanu u baahannahay inaan guulaysano mar walbana waxaa niyadda ku heesan ayuu ku dhahayaa cashiradii ugu horeeyey oo tababarwaan uu ina siiyey waxay ahaataba ciyaarta mar kale ayaa la baasanayaa kooxda kalena dil ayay dheelayeen oo ilmaha iyo lafaha ay ka jijibinayeen ilaa ugu dambeyntii fan uu midaas uu aad uu ugu xumaaday intaas wixii dambeeyna kubadda ayuu soo qaadayaa isagoona weerar soo qaadayo ugu dambeyntii markuu goosha u soo dhawaado Shinha ayuu u soo tuurayaa Shinhana kubaddaas waa uu xaqiijinayaa calashaan gool ayuu kooxda kale uu ka dhalinayaa midaasi dhammaan tiimka waa ay ku farxayaan rajadoodana laba jibaar ayay noqonaysaa xoogaha ciyaartii ay socotayna ugu dambeyntii waa ay dhammaanaysaa guulaystayaashana waxay ay noqdeen waan tiimkiisa ugu dambeyntiina garoonka waan ayaa imaanayo waxay rabeen inay xaafadahooda ay dib ugu soo laabtaan hase haatee Liam iyo waan waxay ogaanayaan isaga xoogaa inuu murugaysan yahay markii ay weydiiyaan waxa ku dhacay waxa uu la wadaagayaa hooyadiisa inay u sheegtay inay imaan doonto kulankaani laakiin hadeertaan taleefanka ma qabanaysa ayuu ku dhahayaa anigana waa ka murugaysanahay oo waxaa rabaa inaad soo fiiriyo Liam ayaa ku dhahayso isdeji hooyada waa ay fiican tahay ayadan waxba kuma dhici doono ugu dambeyntiina isagoo aad u welwelsan wuxuu imaanayaa guriga hooyadiisa hase haatee wuxuu arkayaa hooyadiisa oo aad u faraxsan weliba wiilkeeda yar gacanta ka heeso wiilkeeda yar markii gudaha ay gelisayna dib ay ugu soo laabanaysaa wiilkeeda wuxuu ku dhahayaa walaalkay qaliin asigoo gala ayaa ogaah adigana waa ku sugaa ee maxaa kugu dhacay laakiin hooyadii ayaa ku dhahayso asiga qaliinka waa uu ka baaqday oo dhakhtarka ayaa si qaldan wax u baaray anigana ciyaarta ma imaan karin ayay ku dhahaysaa oo ma aanan awoodin wiilkayga ayaa daryaal igaaga baahnaay fuuna lacagteeda ayaa ku sii ayuu ku dhahayaa anigana awoowahayga ayaa ka qaatay lacagahaasi muddo ayaana aruursanayay adigana hal mar xitaa farxad ima siisid ayuu ku dhahayaa mar walbana ninkaada iyo wiilkaada ayaa la joogtaa dhammaana saaxiibadeeda waa la wadaaga ayuu ku dhahayaa adiga inaad garoonka ay imaan doonto weliba kulankayga aad daawan doonto laakiin adiga been ayaa ii sheegtay oo wiilkaada iyo ninkaada ayaa waqti la qaadanaysaa weligaana jecel ima aadan sinin ayuu ku dhahayaa yaraanteeda ilaa iyo hadda adiga ima jeclid miya aniga runtii maalinkaasi indhihiisa ilma ayaa ka daadanayeen Liam iyo waan ayaana halkaasi joogeen waxay ahaataba hooyadiisa ayaa ku dhahayso aniga inaa kuu soo dhawaado ninkayga ayaa ii diiday hadeertaana meesha iskaaga tag ayay ku dhahaysaa isagoo meesha joog ayayna ka xaroonaysaa intaas wixii ka dambeeyna isagoo ordaya ayuu meesha uu iskaaga soo tagayaa xitaa macalinkiisa iyo macalimadiisa waa uu soo agmarayaa maalinkaasina wuxuu ku dhawaay inuu shil uu galo sababtoo laamiga ayuu orod uu ku soo galay hase haatee isagoo gaari ku dhici rabo Liam
ayaa kasoo gaarayso laakiin maalinkaasi xoogaa liam gacanta ayaa dhaawac kasoo gaarayo intaas wixii ka dambeeyna isbitaal ayaa la keenaya si dhaawaceeda looga hortago fu asaga wuxuu aaminsanaa dhibaatadan soo gaartay liam inuu asiga sababteeda uu lahay indhihiisan ilmo ayaa ka daadanayeen sababtoo ah ma uusan rabin maclimadiisa dartiisa inuu dhaawac uu usoo gaaro hase haatee won ayaa ku qancinayo tani inay wax yar ee tahay welibana ay ka bogsan doonto waqtiyada soo aadan mar walbana waxaa isku dayda ayuu ku dhahayaa xanaaqa inuusan kaa tanbadinin waayo markuu xanaaqu uu ku daayo waxaa ka shalayn doontaa wax walbo a hore a u samaysay adigoo xitaa aadan awoodin xilligaas inaa waxaa ka qabato wixii hore a usoo samaysay intaas wixii ka dambeeyna liam ayaa u imaanayso fu ayaynu ku dhahaysaa waa dareemaya waxa aad dareemayso laakiin waa ay wanaagsantaha ayuu ku dhahaysaa mararka qaar adigoo yar nolosha inay cashir ay ku siiso mar walbana ma noqdaan wax walba sidaa adiga u rabto fu oo xilligaas indhihiis ilmo ka daadanayan ayaa liam ku dhahayo aniga cidna iima baahno hooyadeedana ayada mar walba waxay ka fikirtaa cunugeeda yar iyo ninkeeda yaraanteeda ilaa iyo haddan wax daryeel ah kama aanan helin ayuu ku dhahayaa liam ayaa ku dhahayso anaga ayaa ku jecel maxaa yeelay waxaa tahay kabtankeena waxaa ka shaqaysa farxadda tiimkaada mid walbo kooxda ka caroodana adig ayaa dib u soo celiyo mar walba anaga waa ku baahannaha ayuu ku dhahaysa oo kaama maaranno maalinkaasi fu wuxuu ballanqaadayaa wax walbo isaga uu rabo inuu ka shaqayn doono sidoo kalena uu caawin doono saaxiibadiisa ay isku tiimka ay yihiin wixii kaloo soo harana waa ka fikiri doona ayuu ku dhahayaa haddii a waqtigeyga ku lumin karo iyo haddii kale ugu dambeyntiin waxay dib ay ugu soo laabanayaan hotelkii ay ku ballansanaayeen xilligaasina dhammaan tiimka bannaanka hotelka ayay taagnaayeen liam ayaan ku dhahayso oo maxaa dhacay oo gudaha a u geli waasiin sabab a halkan u taagan tihiin hase haatee liam ayada waxaa lagu dhahayaa ballan khaldan ayaa adiga samaysay calaashaan hotelka habeenka aa bokad garaysay habeenkan ma ahan ayaa lagu dhahayaa ee waa habeen kale islamarkaasina liam ayada waxay dib ay ugu laabanaysaa taleefankeeda hase haatee waxay ogaanaysaa habeenka ay qabsatay hotelka inuusan ahayn habeenkan laakiin uu yahay habeen dambo maadaama hotelkan uusan xilligan boos ka banaanayn islamarkaasi won ayaa bokad gareynaya hotel 5 star ah ugu dambeyntiina ayagoo dhammaystiran waxay imaanayaan hotelkii ay booking garaysteen dhammaana tiimku markay arkaan hotelkan sida uu u qurux badan yahay waa ay aamini weynayaan ayaga inay halkan ay sii joogi doonaan ilaa iyo biri tuule midaan inay dhacdan won ayaa ka dambeeyey ayagana si wada jir ayay ugu mahadcelinayaan hase haatee won wuxuu ku dhahayaa looma baahna ina aniga ii mahadcelisaan ee waa inaa liam u mahadcelisaan maxaa yeelay lacagaha ah halkan kusii joogi doono liam ayaa bixin doonta ayuu ku dhahayaa liamna ayada markay hadalkaas ay maqasho xoogaa waa ay ka xanaaqaysaa dumarkana ayaga inay lacag ay bixiyaan waxay ka jecel yihiin inay geeriyoodaan waxay ahaataba liam cabitaankeeda ayay soo qaadanaysaa oo bannaanka ayay u soo baxaysaa ayadan weli waxaa kusoo laalaabanaya hadaladii ee ka maqashay waan intaas wixii ka dambeeyeen waan ayaa u imaanaya cabitaanka ayuuna ka qaadayaa wuxuu gacanta ka saaraya masaaj loogu talagalay gacantii dhaawaca ka soo gaaray inay marsato liamna ayada xilligaas maadaama aysan awoodin inay masaajkaasi ay marsato waan ayaa u marinayo wuxuuna ku dhahayaa ficilka ammaanta aa samaysay run ahaantii waxayuu dib ii soo xasuusiyey 3 sano ka hor markaa ka imaaday ingiriiska waxaa arkay ciyaaryahan aad u xirfad badan koox yar ayuu la jiray isagan rajooyin aad u fara badan ayuu ka lahay kubadda cagta maalin maalmaha ka mid ah ayuuna ila kulma ayuu ku dhahayaa wuxuuna iga codsaday saxiixayga anigana kaarkayga ayaa si ayuu ku dhahayaa waxaanu u sheegay inaa ku darayo koox aad u heer sarayso maalinkaas wixii ka dambeeyey jason isaga wuxuu dareemaya ayuu ku dhahayaa rajooyinkiisa marba marka sii dambeysa inay sii rumoobayso islamarkaasina xilligan ayaa dib ugu soo laabanayna liam ayaana won waxay ku dhahaysaa waa markaagii ugu horeysay ee aniga ila wadaagayso wax adiga kugu saabsan hadeertan waxay ila muuqataa ayuu ku dhahaysaa marba marka sii dambeyso adigayna igu kalsoonaanayso calaashaan ay aaminayso won ayaana ku dhahayo waa laga yaabaa maxaa yeelay maanta waxaa arkay dhankaada wanaagsan calaashaan naxariistaada habeenkaasi liam markay soo aado gurigeeda waxay dareemaysaa inuu qof uu soo daba socdo islamarkiiba won ayay fariin ay usoo diraysaa waxayna u sheegaysaa ayada nin inuu soo daba socdo markay guriga ay usoo dhawaato liam silan filan won ayaa gacanta ka qabanayo meel gees ayuuna ola baxayaa laakiin markii uu arko ninkii daba socday liam isaga wuxuuba ogaanayaa inuu saaxiibkiisa uu yahay liam ayaana ku dhahaysa isaga maantoo dhan ayuu isoo daba socday wuxuuna rabay inuu aniga uu i dhibaateeyo laakiin won saaxiibkiis waxuu u sheegayaa inuu ayada uu soo daba socday taasina ee sax ee tahay laakiin waddada waa ay weyneed ayuu ku dhahayaa anigana danaheyga ayaa ugu soo socday waddadaasi sidoo kalena won habeenkaas wax aad aaga yaabi ayaa waxuu ahaa saaxiibkiisa dharka uu watay waxay ahaataba ugu dambeetay asigiyo saaxiibkiisa gudaha ayay soo galayaan won saaxiibkiisa qoysiya ayaa ku dhahayo adiga hadeerta ma ogaatay liam ayada inaysan ahayn kii dilay josen asigana ha ayuu ku dhahayaa aniga waxay ila tahay ayada inaysan midaas ee shaqo ee ku lahayn maxaa yeelay qof sidaan oo dhan u naxariis badan ayuu ku dhahayaa ma laga yaaba inay qof ee disho laakiin waxay ila tahay ayuu ku dhahayaa ayadoo jiritaankeeda la isticmaalayo in la dilay josen intaas wixii ka dambeeyena saaxiibkiisa qoysiya ayaa ku dhahayo aniga waxaa kuu soo diray dalabyaal aad u fara badan maadaama adiga tahay tababaro wanaagsan ayuu ku dhahayaa waxaa jira naadiyaal adiga ku soo dalbanayaan kuwaas haddii aad diidana waxaa jirta ayuu ku dhahayaa hal mid adiga aadan diidi karin walaashaadan adiga ee leedahay dalab ayaa lagaaga soo dhiibay adigana midaasi ma diidi kartid ayagana waxay u baahan yihiin tababaro cusub
jiro intaas wixii ka dambeeyayna qoysi waa uu kasoo tagayaa waan maalinka xiga ardayda markay iskuulkooda ay dib ay ku soo laabtaan fuu waxa uu helayaa sanduuq ayaga loogu talagalay kaasoo loo hoosgeliyey miiska hoostiisa markii uu kala furo sanduuqan warqad ayuu kasoo saarayaa warqadan xujo ayaa ku qorneed loo baahan yahay in la furo intaas wixii ka dambeeyayna asigii saaxiibadiis waa ay soo qaadayaan sanduuq waxayna u keenayaan macalimadooda Liam xujada maadaama ay aad u adkeed waxay rabeen Liam inay u xaliso midaas ayaana dhacayso Liam ayadoo aqoonteeda adeegsanaysa ay ugu dambeyntii ku guuleysanaysa xujadii inay xaliso laakiin kali Liam ayadoo waxay xalisay hal xujo kale ayaana u dhiman xujada labaadna waxay ahayd Liam waxa loo baahnaa ayada nin inay sawir ee la soo gasho laakiin ninka ay sawirka ee la soo galayso waxa loo baahan yahay asaga inuu wato dhar sanadooyin ka hor la isticmaali jiray midan sida ay ku xalin lahaayeen falkeeda ayna galayaan ayada iyo tiimkeeda habeenkaasi Won wuxuu u arkayaa ardayda oo sawiraan ku soo dirayaan gruubka waxayna ogaanayaan ardayda ayaga inay raadinayaan qof sawir la gala Liam intaas wixii ka dambeeyayna Won Liam ayuu u imaanayaa wuxuuna u sheegayaa inuu asaga uu la gali doono sawirka Liam midaas waa ay ku farxaysaa Won ayayna keenaysaa qolka awowgeeda waxay siinaysaa dharkii uu lahay awowgeeda waxayna ku dhahaysaa kan ayaa kugu haboon adiga ayadan waxay xiranaysaa dharkii ay lahaa jirtay ayeeyadeeda marka hadeertan waxay u muuqataa labadoodaba inay heleen dhararkii loogu talagalay welibana loo baahan yahay kaliya inay sawir ee soo galaan maalinka xiga ayayna isku soo diyaarinayaan footada aad ayayna ugu qurux badnaayeen dharkii ay wateen ugu dambeyn waxay imaanayaan footadii ay rabeen inay sawirka ee ku galaan hase haatee waxa aadka la yaab badan ayaa wuxuu ahaa Liam halkaas waxay ku aragtay sawir ay ku midaysan yihiin ayeeyadeeda iyo awowaheeda kaasoo mar hore laga qaaday xitaan waxay la sii yaabtay waxay wateen dharkii hadda ee labadooda ay wataan nin halkaas jooga ayayna Liam ee ku dhahaysaa waxa raba sawirka inay iga iibisaan laakiin silan filan Liam hadalkeeda waxa maqlayo oday duq ah kaasoo ahaa sawir qaadaha halkaani aragtida Liamna aad ayuu ugu farxayaa oo waxa uu ku dhahayaa anigu waa ogaa adiga maalin ina halkan ay imaan doonto intaas wixii ka dambeeyayna wuxuu u sheegayaa in la gaaray xilligii uu sawirka uu ka qaadi lahay laakiin sawir walbo laga qaado asaga wuxuu ahaa mid aanan qurux badnayn dhibaatadana dhanka kaamiramanka kama aysan jirin ee dhankooda ay ka jirtay maxaa yeelay ayaga meeshii loo baahnaa inay isku dhawaadaan weliba ay isku fiiriyaan indha jecel waxayba u muuqatay sida inay isdagaalsan yihiin oo kale odayga ayaana ku dhahayo hanaga xanaajinina ee waa inaa indha jecel ay isku fiirisaan weliba aad dhoola cadeysaan ugu dambeyntiina midaas ay sameynayaan odaygan wuxuu ka qaadayaa sawir aad u qurux badan odaygana Liam ayuu ku dhahayaa waxa lagu ka dhiibay wax aadan adiga ogeen dhowr bilood ka hor wiil dhalinyar ayaa ii imaada ayuu ku dhahayaa wuxuuna ii sheegay adiga uu wahada inuu kansar uu u geeriyooday xaaskiisana xitaa hadeertan ee adduunka ee ku nooleen ayadan ee geeriyootay wiilkaasina sanduuq ayuu aniga ii keenay ayuu ku dhahayaa sanduuqaasina waxaa loo baahan yahay in adiga kugu xil wareejiyo awowahada ayaana u soo dhiibay Liam ayaana weydiinaysa sanduuqani ninka u keenay magaciisa laakiin asiga wuxuu la wadaagayaa inuusan garanaynin magaciisa halkaas maalin oo kaliina uu arkay wejigiisa ugu dambeyntiina sawirkii Won iyo Liam laga qaaday qaab qurux badan ayaa loo soo sameynayaa sawirkan waxaa lagu dhajinayaa derbiga footada Liam iyo Won waxay imaanayaan xarun ugu dambeysay muddo ka hor in lagu shaqeeyo waxaana ogaanaynaa halkan inay iskuul ay ahaa jirtay Liam awowaheeda ayaana lahay Liamna ayada halkan waa meesha ay ku soo waxbaratay welibana inta badan waqtigeeda quruxda badnaa ee ku soo qaadatay markii ugu horeysay ee xarunta ee cagta ee soo dhigtayna yaraanteeda ay dib ay u soo xasuusanaysaa sidoo kalena xitaa meesha waxay ka heshay sawir ay la gashay awowaheeda iyo ayeeyadeeda yaraanteeda ugu dambeyntiina waxay gacanta ku dhigaysaa saacad uu lahaan jiray awowgeeda mar walbana wuxuu ku dhihi jiray markii ay weynaato ayaa saacadan kugu xil wareejin doona markii ay aragtana aad ayay ugu farxaysaa ayadan waa ay xiranaysaa ugu dambeyntii Won ayayna ku dhahaysaa waxaa go'aansaday xarunta inaad dib u furo tiimkana ee wax ay ku bartaan maadaama ayaga inta badan ay ku mashquulsan yihiin kubadda cagta fikirkaasina Won waa uu ku taageeraya fikir wanaagsan ayuuna ahay habeenkaasi Liam ayadoo hor fadhiso sawirkii ay la gashay awowgeeda iyo ayeeyadeeda yaraanteeda wixii aad ay ugu mahadcelinaysaa labadooda maxaa yeelay yaraanteeda ayada farxad ayay soo siiyeen halkan maanta aan ku noolahay muddo fara badan ayaa ku noolaa ayay ku dhahaysaa waxaana ka heli jiray farxadooyin kala duwan haddii aakhirana runtu waxay tahay farxadooyinkaas dhankiin ayay ka imaan jirtay idinkoona aniga igu sadaqaysanayo sawirkana markii arkay ayay ku dhahaysaa maanta wax walba dib ayay igu soo laabteen marka waa mahadsantihiin ayay ku dhahaysaa haddii ay awoodi lahay saan si ka duwan inaa idinkugu mahadceliyo waa idinkugu mahadcelin lahay maalinka xigan dhammaan kooxdu waxay imaanayaan iskuulkooda cusub ayagoo wataan qalabka nadaafada oo waxay rabeen xarunta inay ku goobtaan weliba nadiif ee ka dhigaan maadaama xaruntan cusubna ayaga loo nadiifinayo ayagana shaqadooda si wacan ayay u qabsanayaan Wonna mar indhihiis waxay qabanayaan Liam oo kaligeeda xilligaasi qoraxda jiifto intaas wixii ka dambeeyna waa uu imaanaya wuxuuna bilaabayaa gacantiisa inuu qoraxda uu aaga difaaco midaas oo dhan wuxuu u sameynaya si uusan hurdada uu aaga qasin laakiin kuwa ugu dhibka badan tiimka ayaa meel dheer ka fiirinayeen ayagan waxay la yaabanayeen waxa uu sameynayo in badan ee shaqada ee faraha ay kula jireen ugu dambeyntii xaruntii cusbeed mid nal ah ayay ka dhigayaan habeenkiina qofna meesha kama tagay oo waxay bilaabayaan inay halkaas iska
iskaga nastaan. Liam iyo Won waa ay kasoo dhexbaxayaan oo banaanka ay imaanayaan. Liam ayaana Won ku dhahaysa wiilkii maalin hore ay ka sheekeynaysay ee Jason waxaa rabaa sheekadiisa inay ii dhammaystirto. Anigana waxaa aaminsanaha ayay ku dhahaysa asagiina wax un ay ku dhaceen adigana ay ka qarinayso. Intaas kadibna Won ayaa ku dhahayo Jason isagu waxa uu ahaa qof aad u xirfad badan. Anigana mar walba asaga garabkiisa ayaa taagnay waxaana jeclaa inaan caawiyo ilaa uu ka guuleysanayo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah qolka nasashada ee kooxda waxaa ku arkay ayuu ku dhahayaa Jason. Asagana xilligaasi kaniini ayuu isticmaalay markii uu aniga way arkayna waa uu iga qariyay. Markii ay weydiiyeen kaniiniga uu isticmaalay waxa uu yahay asaga qolka oo dhan ayuu ka soo orday ayuu ku dhahayaa. Liam ayaana ku dhahaysa waxa huwaal ah asaga inuu qaadan jiray daroogooyin jirkiisa heer sare ka dhigayaan. Wonaha ayuu ku dhahayaa waa saxantahay taasina waxay sababtay asaga ugu dambeeyay in kooxda laga saaro. Liam ayaa ku dhahaysa marar qaar noloshaada oo dhan waxaa burburiyay hal qalad oo adiga aad samaysay. Won ayaana ugu jawaabayo hadda maraw ninkaas afaatadiis inaan galo maxaa yeelay wixii hore waa ka soo gudbay mana rabo inaad dib ugu laabto. Waxaana rabaa ayuu ku dhahayaa inaad diiradda aad saaro nolosha hadeertan aan ku noolahay. Maalinka xigana tiimka waxa uu bilaabanaya tababarkoodii maalinlaha. Won ujeedkiisa waxa uu ahaa inuu xoojiyo tababarka tiimka si ay guulo fara badan ay u gaaraan. Xitaana maalinkaas training waxa uu u siinayaa qaab la dhahayo itus itaabsi. Calaashaan marka hore wax walba isaga ayaa sameynaya wuxuuna ku leeyahay ifiiriye sida wax walba u sameynayo. Run ahaantiina tiimka oo dhan waxay la yaabayaan isbiidka uu isaga u leeyahay iyo sidoo kale xirfadda ku duugan. Indho oo kaliya ayaana ka soo haray maxaa yeelay wiilagooda ma aysan arkin qof sidan oo kale ah. Xilligaasina Liam xitaa ayda xaadir ayay ahayd waa ayna la yaabaneed enerjiga uu hayo Won. Markuu training uu u dhamaado ayaana Liam ardayda waxay ku dhahaysaa cawad waa inay imaadaan xarunta si aan dib idinkugu celiyo cashiradii iskuulka idinku dhaafay. Habeenkaasina dhammaan ardayda intooda badan waxay soo qaadayaan sawiradooda waxayna keenayaan xarunta cusub. Hasaatee habeenkaasi Won waxaa xarunta ugu imaanayo kaaliyaha walaashiisa. Liam iyo qaar ka mid ah tiimka ayaana u soo dhawaanayaan si ay hadaladooda ay u dhageystaan. Ayagana waxay dareemayaan kaaliyahan inuu halkan uu joogo si Won uu halkan uu aga kaxeeyo. Calaashaan Won uu naadigan uu aga tago naadigoodan uu ugu wareego. Ugu dambeyn Won iyo kaaliyaha walaashiisa meesha ay ka soo tagayaan waxayna imaanayaan meel ay ku wada hadlaan. Laakiin Liam iyo tiimkii kale ayaga weli waa ay daba socdeen waxayna rabaan inay ogaadaan wax walba ay ku wada hadlayaan labadooda. Balse ugu dambeyn Won ayaa arkay wuxuuna weydiiyay waxay halkan ay ka sameynayaan. Liam ayaana ku dhahaysa halkan waxa uu imaanay inaan ku cunteeno. Intaas wixii ka dambeeyna kalamiis ay fariisanayaan laakiin ayaga xoogaa waa ay isku dhawaayeen. Won kaaliyaha walaashiisa ayaa waxa uu ku dhahayaa anaga waxaa rabnaa kooxdeennina u soo wareegato. Adigana faa'iidooyin fara badan ayaa heli doonta mushahar kugu filan ayaana qaadan doonta. Hasaatee Won ayaa ku dhahayo midaas waxay u baahan tahay inaad ka fikiro waana ka soo fikiri doona dib ayaa kuugu soo warcelin doona. Maalinka xiga Won waxa uu dareemayaa tiimka inaysan si fiican ay u training gareynaynin. Isla markaasina dhammaantood waa uu u yeerayaa wuxuuna weydiinayaa waxa ka qaldan maanta ee sidaan ay ugu training gareynayaan. Shinha ayaana ku dhahayo macallin daacadda haddii aan kaala hadalna anaga waa walwalsannahay. Waxaana ka baqaynaa ayuu ku dhahayaa adig inaa kooxda ka tagto welibana koox kale ha iska aado. Hasaatee Won ayaa ku dhahayo ma laga yaabo xitaa aniga haddii aad baxo ciyaarta ciyaaraysaan inay idinka baaqato. Anigana halkan waa ka tagaya ayuu ku dhahayaa laakiin maankayga idinkama saari doono oo dib ayaa idinkugu soo laaban doona. Balse mar walba waxaa loo baahan yahay ayuu ku dhahayaa idinka tababarkiina iyo ciyaaraha aad ciyaaraysaan inaad diiradda aad saartaan. Mar walbana waxaa ku dadaashaan sida aad ku guulaysan lahaydeen haddii aad noqotaan tiim guulaysta idinka ayaa niila soo raadsan doona. Maalinkaas oo dhan Liam ayada aad ayuu u murugaysanay. Wax kalena kama aysan murugaynin ee waxay ka murugaysay bixitaanka uu bixi rabo Won. Ugu dambeyn Won ayay la kulmaysaa ayadoo murugaysanayayna ku dhahaysaa ma u malaynaysaa tiimka inay adiga ay kugu xiran yihiin. Maxaa yeelay maanta oo kaliya ayay dareemeen ayay ku dhahaysaa ina adiga aad bixayso waana arkaysaa siday u murugayaan. Ka waran haddii adiga aad tiimkan aad ka tagto ayaga siday ku guulaysan doonaan. Won ayaana ku dhahayo su'aashan jawaabteeda waxaa loo baahan yahay adiga kaliga inaad iskaga jawaabto. Intaas kadibna Liam ayada dharka ay dhiganaysaa oo waxay bilaabaysaa garoonka dhowr wareegood inay ku orado ilaa ugu dambeyntii ay daashay kadibna ee dhulka iska seexatay ayadoonan awoodin inay wax ay qabato. Won ayaana weydiinaya oo wuxuu ku dhahayaa su'aashaada jawaabteeda ma heshay. Liamna ha ayuu ku dhahaysaa waa helay su'aasheeda jawaabteeda. Wax ayaa jeclaanaysaa oo ma aaminaysid adduunkan waxa aad jeclaatay wax ka wanaagsan inuu jiro. Laakiin muddo kadib waxa waanaysaa wixii aad jeclaad adigoo aadan waxba ka qaban karin waa iska sabraysaa. Kaliina naftaada waxa ku sasabaysaa waxaas inaysan soo laaban doonin welibana aanan ku wanaagsaneen. Kadibna Won ayaa ku dhahaya adiga hadeerta maxaa qorsheynaysaa inaad samayso. Liam ayaana ugu jawaabaysa caruurtan waxaa raba ayuu ku dhahaysaa inaa ka caawiyo waxa ay jecel yihiin ilaa inta aa awoodo. Ugu dambeyntii Won iyo Liam waa ay ka soo tagayaan garoonka. Liamna socodka ayaa dhibay oo lugta ayaa xanuunaysay maadaama 40 daqiiqo ay ordaysay. Intaas wixii ka dambeeyay Won ayay lacag ay siinaysaa asaga ayaana dhabarkiisa ku soo qaadayo. Maalinka xiga Liam iyo Won ardayda oo dhan waxay iskugu keenayaan iskuulkooda cusub. Liam ayaan ardayda ku dhahayso idinka waxa awood u leedihiin inaa ciyaartaan xilli walbo xitaa anaga haddii
aanan garbihiina taagnin ayay ku dhahaysaa waa ciyaari kartaan weliba guul ayaa soo hooyi kartaan. ugu dambeyntiin waxay la wadaagaysaa Won isaga inuu xili walba uu ka tagi karo halkaani maadaama uu helay dalabyo cusub waxaana loo baahan yahay ayay ku dhahaysaa idinkiina isku tashataan. dhinaca kale Won saaxiibkiisa Qozi ayaa u keenayo CD uu isaga u dirsaday. CD-yadaasina waxaa ku dubnaayeen waxyaabo la xiriira kubadda cagta. Won ulajeedkiis wuxuu ahaa wax walba uu ku ogyahay kubadda cagta inuu la wadaago dhallaankan cusub si ay u caawiso. isla markaasi Qozi waxaa soo wacayso Won walaashiisa isla markaasina Qozi walaalkeeda ayuu ugu dhiibayaa. ayadan waxay ku dhahaysaa go'aankaada muxuu noqday tababar kale miyaa iska raadsada mise waa ka faa'iidaysanaysa fursadda ku soo bandhigay. hase haatee Won taleefanka ayuu ku daminaya oo wax jawaab ah kama bixinayo hadalkaasi. sidoo kale waxaan ogaanaynaa Qozi isaga inuu yahay wakiilka Wan. maalinkaasi dabeele aad u daran ayaa imaanayaan. Won iyo Liamna waxay bilaabayaan buugaagta ardayda ay leeyihiin inay meesha ay ka xareeyaan. silan filaana mar Liam ayadoo fiirinayso buug qaybta hoose ku dhacay waxay ku sigatay inay ka dhacdo dabaqa. isla markaasina Wan ayaa ka soo gaaraya oo waa uu ka soo leexinaya halkii ay taagnayd. si taxadar leh wax walba u samee ayuu ku dhahayaa looma baahna naftaada inaa halis geliso. habeenkina waa ay isa soo raacayaan guriga ayayna soo aadayaan. laakiin silan filaan roob ayaa ku imaanayo ayagoo wadada socdaan. intaas wax ka dambeeyna sida atoore iyo atiriisho camal gacanta ay isqabsanayaan oo roobka ay ku dhex ordayaan. ayagana waxaa dareemaynaa marba marka si dambaysa inay isku soo dhawaanayaan weliba ay isfahmayaan. maalinka xiga ardayda marka ay ka imaadaan iskuulkooda waxay dib ugu soo laabanayaan xaruntooda cusub. Liam ayaan u baraatikenaysay sida casharada ay u xifdin lahaayeen ayagoo kubadda ciyaarayaan. midaan ardayda waxay ka caawinaysaa ayaga imtixaanada inay ku baasaan. markay ardayda ay kasoo dhammaatan Won ayay u imaanaysaa. Liamna ayada maalinkaasi waxaa la barayaa sida loo kaxeeyo baaskiilka laakiin inay barato waqti aad u fara badan kuma qaadanayso isla markiiba waa ay fahmaysaa. maalinkeedii ugu horeysay ayayna dareemaysaa baaskiil markii la kaxeenayo raaxada ay leedahay. habeenkaasi Won wuxuu hortaagnaa armaajada uu ku qoray Liam macluumaadkeeda. ugu dambeyntiina asiga 100% hadeertan wuxuu xaqiiqsaday Liam inaysan dilka Jason aysan shaqo ee ku lahayn waayo sida ay u dhaqmayso iyo dabeecadaheeda uma muuqato inay qof ay dili karto ama ay sabab ay u noqon karto. habeenka xigan markay ka soo baxaan shaqadooda ayagoo u soo socdaan guriga Liam ayaa Won ku dhahays aniga caawa deel fara badan ayaa dareemaya. isla markaasina Won asiga wuxuu ogaanayaa ayada inay qandhaysan tahay. guriga ayuu keenayaa oo mara qabow ayuu madax uu ka saarayaa. wuxuuna ku dhahayaa daawooyin ayaa ku dalbay inta lagaga keenayo daawooyinkaas waa inaa iska sii nasataa. asagana inta laga keenayo daawooyinkeeda laabtoobkeeda ayuu wuxuu bilaabayaa inuu wax uu ka baaro. Won tilaabo walba u qaad asiga wuxuu ogaanaya Liam inaysan shaqo ee ku lahayn dilka Jason. wixii aatoo ugu dambeyntii daawooyinkeeda ayaa loo keenayaa. asiga ayaana siinayo maxaa yeelay ayada ma aysan awoodin oo daal fara badan ayay dareemaysay. daawooyinkeeda markay qaadato hurdadeeda ay dib ugu laabanaysaa laakiin waa ay soo qarwaysaa oo waxay bilaabaysaa kaligeeda inay hadasho ayadoo ku dhahayso aniga ma aanan sameynin midaas dadkan waa ay dulminayaan. Won ayaana isku dayayo inuu dejiyo oo wuxuu ku dhahaya waa ku aaminsanaa adiga ma aadan sameynin. ayadan waxay ku dhahaysaa ila joog oo hayga tagin aniga cabsi ayaa dareemaya. waxay aataw markii ay seexato waa uu kasoo tagaya oo qolkiisa ayuu imaanaya. xiligaasi Won saaxiibkiisa Qozi ayaa la joogay wuxuuna la wadaagayaa cadeemaha uu kasoo helay Liam laabtoobkeeda. Won Qozi ayuu ku dhahayaa aniga waxaa ogaaday habeenay aanan Liam ahayn inay jirto taasoo ka dambeysay wax walbo Jason ku dhacay. Liamna kaliya Jason waa ay la talin jirta ayuu ku dhahayaa laakiin ayada dhibaato uma aysan geysanin. saaxiibkiisa ayuuna ku dhahayaa waa inaa ogaanaa habeenaydan kale cidda ay tahay keliyana waxaa ku ogaan doonaa inaan helno kiisas kale noocan oo horey u dhacay. maalinka xiga Liam xarunteeda xili hore ayay imaanaysaa si ay ardaydan ay cashar u siiso maxaa yeelay maanta ayaga imtixaan ay iskuulka ay ka galayaan waxayna u muraajacinaysaa cashiradii ay hore ay u soo qaateen. ugu dambeyntii ardayda dib ayay ugu soo laabanayaan iskuulka oo imtixaankooda ayaa u bilaabanayo. Won iyo Liam ardayda ay sugayeen oo waxay rabeen inay ogaadaan natiijadooda laakiin xoogay ay sugayeen qaar ka mid ah ardayda ayaa u imaanayaan kuwaasoo imtixaanka ku dhaceen. hase haatee kuwo kaloo aad aga fara badan ardaydaasi waa ay ku baaseen imtixaanka. sameecadaha iskuulka ayayna isticmaalayaan si loo maqlo mahadcelinta ay u mahadcelinayaan macalimadooda Liam iyo macalinkooda Won. taasina waxay sababaysaa Liam inay la ilmeyso ficilada quruxda badan ee ardaydeeda ay sameynayaan maadaama ardayda badankoodana ee imtixaanka ay ku baaseen. habeenkaasi casho ayay usoo kaxeenayaan. markay maqaayada imaadaan Liam iyo Won rajooyinkooda iyo weliba rabitaankooda ay halkaas ku cadeynayaan. markay midaas ay sameeyaan ardayda halkaas ay aga soo tagayaan oo waa ay kasoo dhuumanayaan. habeenkaasi Won Liam wuxuu siinayaa jijin aad u iftiimeyso. wuxuu ku dhahayaa adiga ayaa kuugu talagalay maxaa yeelay ardayda sidan oo kale ayaa noloshooda u iftiimisay. aniga xitaana markii aan nolosheeda kusoo biirtay xoogaa isbedel ayaa dareemay ayuu ku dhahayaa. Liamna waa ay u mahadcelinaysaa waxayna aga mahadcelinaysaa daryeelka uu daryeelayo. waxayna ku dhahaysaa weligay uma aana malay jiran kadib geerida awowgayga iyo ayeeyadayda qof i daryeeli doona aniga inaad dunida ka heli
doono laakiin wax walba ay ka duwanaadeen ayay ku dhahaysaa sida aniga u malayn jiray. intaas wixii ka dambeeyana Won saaxiibkiisa Qowzi ayaa soo wacaya oo waxa uu u sheegayaa inuu cadeemo u hayo. intaas wixii ka dambeeyay Won waa uu ka soo tagaya Liam oo saaxiibkiisa ayuu la kulmaya. waxaa farta laga saaraya laba kiis cusub oo u muuqda sida kuwa Jason oo kale. waxaa lagu dhahayaa kiisaskan waxa ay dhaceen 6 sano ka hor, labada kooxna hadeertan waa ay burbureen. Wonna meeshaasi wax ayaa aaga baxayo. xasuus ayuu galaya maalin maalmaha ka mid ah asagoo tiimkiisa tababar siinayo. waxaa garoonka ugu imaanayso Jason hooyadiisa taasoo aad u murugaysan, waxayna ku dhahaysaa adiga farxad ayaa ku nooshahay, weliba noloshaada ayaa dib ugu laabatay. ilmaha kalena rajooyin ayaa siisa ayay ku dhahaysaa, laakiin aniga wiilkaygu waa uu geeriyooday, adiga ayaana sababteeda lahayd ayay ku dhahaysaa wiilkayga inuu geeriyoodo. intaas wixii ka dambeeyna waxay tusaysaa xusuus qor oo wiilkeeda uu reebay. Jason inta uusan geeriyoonin ka hor warqadaas waxa uu ku qoray inaysan jirin cid asiga aaminto, xitaana waxa uu leeyahay macalinkii aniga ka dhigtay aabahayga asiga xitaa ima aaminayo. hooyadii oo xanaaqsan ayaana ku dhahaysa wiilkayga inuu geeriyoodo sababteeda adiga ayaa lahaa, adigana uma qalantid inaad tababara aasay ahaatid. intaas wixii ka dambeeyna Jason hooyadiisa meesha waa ay iskaga tagaysaa. dhab ahaantiina maalinkaasi Won asiga murugo fara badan ayuu dareemayaa, maxaa yeelay Jason asiga waxa uu warqadaasi uu ku cadeeyay kaniiniyaasha uu qaadanaya inuusan ogeyn daroogas inay tahay, laakiin inta uu noolaa hadalkiisa cid aamintay ma lahan xitaa tababarihiisa Wan. ilaa ugu dambeyntii Jason oo nolosha uu ka quustaday uu ugu dambeyntiina uu isdilay. maalinka xiga Won wuxuu imaanayaa garoonka tababarka asagoo aad u murugaysan. wuxuu Liam uu farta uu ka saaraya dukumentiyo ay ku xusan yihiin bisha soo socota tababarka la sii lahay tiimka oo maqlayaan ayuuna Liam u sheegayaa asiga inay soo dhowdahay xilliga uu bixi lahay. isla markiina dhammaan tiimka wejigooda murugo ayaa ka wada muuqanayso. Liam ayaana ku dhahaysa naadigaas lacagaha ay ku siinayaan anaga xitaa waa ku siin karnaa, laakiin waxa uu ku dhahayaa ayagu waxay ii soo bandhigeen 15 milyan oo Wan idinkana ma awoodaan midaasi. Liam lacagahaas markii ay maqasho afkeeda juuqda ayuu gabaya oo hadalba waa uu ka soo bixi weynayaa. sidoo kale Wan maalinkaasi Liam waxa uu la wadaagayaa alaabtiisa dhammaan in loo qaaday lacagaha kiradana uu bixin doono wakiilkiisa Qowzi. Liam ayaana ku dhahaysa waxa wanaagsan alaabtaada inay halkan ay iska sii taalo, waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laabato halkan, markaas ayaa dib ugu soo laabanaysa guriga. hase haatee Won wuxuu la wadaagayaa halkan keli inuu marti uu ku yahay London uu dib ugu laaban doono. inta uusan bixin ka horna Liam iyo ardaydeeda casho sharaf ayay u sameynayaan si ay u macsalaameeyaan. dhab ahaantiina ayagu ay u baahnayeen inuu la sii joogo, laakiin asiga wuxuu rabaa inuu baxo. waxay ahaataba habeenkaasi sawiro qurux badan ayay la galayaan, sidoo kale waqti qurux badan ayay la qaadanayaan. waxayna u sheegayaan mar walba asiga inuu macalinkooda uu yahay, maalin un uu halkan uu ku soo laaban doono. dhammaantoodana habeenkaas ilmo ayaa ka soo daadanaysa, waxayna la wadaagayaan inaysan ilaabi doonin. ugu dambeyntiina Liam tiimka waa ay soo kaxaynaysaa bas stationka ayayna keenaysaa si ay guryahooda ay u aadaan. baskooda ayaa u imaanaya oo Liam oo keliya ay meesha aga soo tagayaan. Liam ayadoo meesha iska joogto oo fikirayso, Won ayaa u imaanaya, wuxuuna dib ugu soo celinaya saacadii hadda ka hor ee tiimka ay siiyeen. waa ilaabe ayuu ku dhahayaa waxa rabay kabtankiina dib ugu celiyo, laakiin hadeertan maadaama ay tageen Britol waa ina adiga aa siisaa. hase haatee Liam ayaa ku dhahayso wili rajo ayaa kaa leenahay, waxaan u baahannahay inaadan naga tagin. Wonna waxa uu u sheegayaa asiga midaas inuusan awoodin. intaas wixii ka dambeeyna waa uu ka soo tagayaa. Liam markii habeenkaasi gurigeeda dib ay ugu soo laabato silan fila internetka waxay ugu arkaysaa warar sheegayaan Won walaashiisa naadiga ee lahayd tababar cusub in loo sameeyey. tababarkaasina Won ma uusan ahayn, laakiin tababar kale ayuu ahay. Liam iyo dhammaan tiimka kalena waxay aaminsan yihiin asiga Won inuu koox kale uu tababaro uu u noqon rabo, laakiin xaaladda midaas waa ay ka duwaneed. waxaan ogaanaynaa Won asiga inuusan ogolaanin walaashiisa tiimka ee wadato inuu tababaro uu u noqdo. Liamna gurigeeda waa ay ka soo tagaysa si ay aga soo gaarto Won kahor inta uusan wadanka uu ka bixin. ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Won inta uusan wadan ka bixin kahor inay la kulanto. waxay dib ay ugu soo laabanayaan xarunta cusub. Wonna waxa uu bilaabayaa muuqaaladii ardayda ay iska duween inuu iska daawado. ardaydan ayaga rajadooda ugu weyn waxay ahayd inuu Won uu dib ugu soo laabto. Liam ayaana ku dhahaysa aniga waxaan uga tagtay adiga koox kale inaad tababara u noqonayso, welibana kooxdaas ay ku siin doonaan mushaar aad u fara badan taasoo anaga aanan awoodin. laakiin waxa ogaada ayay ku dhahaysaa waxyaabahaas oo dhan inaysan waxba ay ka jirin. waxayna weydiinaysaa sababta ugu weyn oo asaga uu midan uu u samaynayo. intaas wixii ka dambeeyna hoolka waa ay ka soo baxayaan, saqafka sare ee guriga ayay soo fariisanayaan. Won Liam wuxuu la wadaagayaa asiga dhab ahaantii inuu rabo tababarnimada inuu joojiyo, maxaa yeelay anigu uma qalma ayuu ku dhahayaa ina sii ahaado tababare. soo ma jira ayuu ku dhahayaa arday hadda ka hor kaaga sheekeeyey sheekadiisa kaasoo qaadan jiray daraagis. ardaygaasi dhab ahaantii kubadda cagta kama uusan fariisanin ayuu ku dhahayaa, laakiin adduunka oo dhan ayuu ka tagay sababtoo ee asiga waa ay ku adkeyd inuu joojiyo ciyaarista kubadda cagta. anigana hadaladiis waa aan aamini waay ayuu ku dhahayaa ilaa ugu dambeyntii oo asiga uu geeriyooday, weliba horteeda ayuu ku geeriyooday. maalinkaas uu geeriyooday Jason anigu waxa ku dhaartay ayuu ku dhahayaa inaa ogaan doono cid
cidda midaani ka dambeysay. Liam ayaanu ku dhahaysa laakiin adiga laguguma eedeyn karo midaasi, taasi awgeedna ma wanaagsan ayay ku dhahaysaa wax walba ina aaga quusato weliba faraha aaga qaado. intaas wixii ka dambeeyana Won Liam ayuu tusayaa xusuus qorkii Jason uu ka tagay buuggiisa qeybaha ugu dambeeyay oo dhan wuxuu ku sheegaya asaga inaysan cidna ay aaminaynin, daawooyinka ay qaadan jireen inay daroogas ay ahaayeen aniga ma aanan ogeyn ayuu ku dhahayaa. laakiin midaasi qof walba aa la wadaagay ima aysan aaminin xitaa tababarahayga waana habeenkaas wuxuu ku shalaanaya hadallada Jason afkiisa kasoo baxaya haddii ay aamini lahay ama u baaritaan ah ku sameyn lahay waxyaabaha oo dhan ma aysan dhici lahayn, asagana waa uu noolaan lahay weliba kubadda cagta heer ayuu ka gaari lahay. intaas wixii ka dambeeyana Liam Wan laabta ay gelinaysaa si ay u qalbi qaboojiso weliba garab istaag ay ugu muujiso. maalinka xiga dhammaan tiimka waxay iskugu imaanayaan guriga Liam, halkaas ayna TV ay iskaga daawanayeen oo waqtigooda ay iskaga qaadanayeen. laakiin silan filan guriga waxa dib ugu soo laabanaya Wan. dhammaan tiimka markay arkaan aad ay ugu farxayaan soo laabashadiisa, waxayna iska soo jarayaan anaga midaan ma rumaysan karno oo macalinkiin Wan miyaa hadeertaana la joogo. intaas wixii ka dambeeyay Liam ayada saacadii macalinka loogu talagalay ayay kasoo bixinaysaa qaanadeeda, waxayna dib ay ugu soo celinaysaa hogaamiyihii loogu talagalay ee Wan. dhammaan tiimkana arrinkaasi aad ay ugu farxayaan waa ayna soo dhaweynayaan. habeenkii Wan wuxuu saaxiibkiisa Qose uu la wadaagayaa wax walba ku saabsan Josen inuu la wadaagay Liam. Qosena wuxuu ku dhahayaa wax walba waa la wadaagtay, nin wanaagsan ayaa tahay, laakiin maxaa uu la wadaagi waasay adiga halkaa inaa u timaaday Liam inaa baaritaan ah ku samayso, tan kale haddii ay ogaato midaas adiga maxaa ku dambeyn doona ayuu ku dhahayaa. Wan ayaana ku dhahaya wax walba gadaal ayaa aga sharxi doona haddii ay midaasi ogaato. intaas wixii ka dambeeyana wuxuu weydiinayaa akhbaar cusub haddii ay jirto. Qose ayaana ku dhahaya tababarihii looga shakisanaa dilka Jason inuu qayb uu ka yahay, doon cusub ayuu iibsaday, sidoo kale guri ayuu iibsaday, xitaana xidigo aad u fara badan oo laacibin ayuu keensaday kooxdiisa. Wanna saaxiibkiisa Qose ayuu ku dhahayaa tababarayaasha qaar ayaga waxay isku dayayaan inay xirfadan ee lacaga ee ka sameeyaan. maalinka xiga Liam waxay la kulmaysaa gabar ee saaxiibay ahaa jireen yaraantooda iskuulka iskula dhigan jireen. gabadhan Hazun ayaa lagu magacaabay. Liam markii hore ma aysan fahmin laakiin gadaal ayay ka fahmaysaa. Hazun xilligaasi mooto ayay wadatay, Liam ayayna ku soo qaadaysaa oo iskuulka ayay ku keenaysaa. Liam halkaas waxay isku baraysaa Won iyo saaxiibteeda Hazun ayaana ku dhahayso ka warama dhammaadka isbuuca haddii aad dalxiis aadno si aan waqti u soo qaadano. isla markiina Liam ayada midaas way aqbalaysaa waxayna taageeraysaa fikirka saaxiibteeda Hazun. laakiin Won ayaa ku dhahaya labadeen soo kuma aanan balamin inay aadno meelaha shimbiraha lagu xanaaneeyo si aan cunto u soo siino. ayadana waxay u sheegaysaa inay ilowday, waxayna ku dhahaysaa waa maskax yaraha ee ha ii qabanin. ugu dambeyntiin waxay ku heshiinayaan inay meel kale aadaan ka hor inta la gaarin dhammaadka isbuuca. Won saaxiibkiisa Qose oo gabar iyo gaari wata ayaana u imaanayo si uu u soo qaado. alaabahooda ayay soo qaadanayaan oo waxay imaanayaan beer aad u weyn oo aad u qurux badan, halkaasoo ku habboon in waqti lagu qaato. mar silan filan Liam saxan ayaa gacanta aga dhacayo, saacad ayaana ka furmaysa oo biyaha ayay ku dhexdhacaysaa. isla markaasina Won oo midaasi aanan ka fikirin ayaa biyaha galayo si uu saacaddu ugu soo bixiyo, maxaa yeelay saacaddu waxay ahayd mid uu awowgeed uu aga tagay. Won wuxuu ku guulaysanayaa inuu helo saacadda. Liam ayaana midaas aad aga mahadcelinaysa, laakiin ayada ma aysan rabin saacaddaas awgeed inuu naftiisa uu khatar u geliyo. habeenkaasina waxaa dhacaysa inay isku soo dhawaadaan waa ayna ishuminayaan, laakiin silan filan halkii ay joogeen Qose ayaa ku imaanayo, labadoodan waa ay kala boodayaan. Wonna cil ayaa qabanayo saaxiibkiisa Qose ayuuna ku dhahaya adiga dabaal ayaa tahay, xilligaa maxaa meesha ka soo doontay. hase haatee Qose ayaa ku dhahaya tababarihii anaga ka shakisanayn ee lagu magacaabay Izam. silan filan ayuu hantidiisa oo dhan u iibiyey ayuu ku dhahaya wuxuuna rabaa inuu safar u galo weliba Afrika uu tago. Won ayaana saaxiibkiisa ku dhahaya aniga waa inaan si degdeg ah London u tagaa weliba ninkaas safarkiisa ah ku baajiyaa. asaga wuxuu dareensan yahay ayuu ku dhahaya in la kashifi doono mar dhow, taasina waa sababtuu u rabo inuu safarka u galo. haddii uu mar uu London uu ka baxsadan way adkaan doontaa in gacanta lagu soo dhigo. isla markii Wan Liam ayuu la wadaagayaa safar degdeg ah inuu rabo inuu London uu ku tago. aydan waa ay ku ogolaanaysaa midaas, waxayna ku dhahaysaa dhaqso waa inaan ugu soo laabataa. maalinka xiga Won ayaa soo wacaya Liam wuxuuna la wadaagayaa inuu ugu dambeyntii u tagay London. waxay weydiinaysaa xilliga uu soo laabanayo, hase haatee Won ayaa ku dhahayo meesha kuma soo daahi doono oo mar dhow waa ka soo laaban doona. ugu dambeyntiina Won wuxuu la kulmayaa tababarihii fashilmay ee Izan lagu magacaabay. Won falash ayuu soo bixinayaa, wuxuuna tusayaa Izan, wuxuuna u sheegayaa halkan inuu ku jiro muuqaal asiga ku saabsan. wax walba aniga waa la socda ayuu ku dhahayaa, wax walbana waxaa wanaagsan adiga afkaada inaad ka qirato. wuxuuna weydiinayaa habeenada asiga arrinkan kala shaqaynaysay taasoo ku qasabtay Jason inuu isdilo. laakiin tababari Izan wuxuu ku dhahayaa kaliya aniga habeenadaas internetka ayaa kala hadli jiray, weligeygana si live uma aanan arkin ayuu ku dhahayaa, mana garanaya xitaa waddanka ay ku nooshahay. Won ayaana ku dhahaya hadda haddii ay ii sheegto wax walba siday u jiraan hadhow waa ku caawin doonaa. dhinaca kale Liam ayaa arkayna ayadana nin farsamo yaqaan oo korontada u habeey ayuu guriga ugu wacatay, maadaama maalinkaas ee korontada ee xoogaa ee daciif ee ka ahayd. hase haatee markii ay kala furto qaanadii Wan uu dharku uu ku xiraysan
ahaan jiray ayada waxay arkaysaa macluumaad aad u fara badan kuwaasoo ayada ku saabsan oo halkaasi lagu diyaariyey. Liam waa ay la yaabaysaa macluumaadkaasi markay aragto waxayna ogaanaysaa waan isaga inuu aaga shakisan yahay ayada inay tahay Jason midii ka dambeysay inuu geeriyoodo. maalinka xiga kooxda ay soo raacaysaa maadaama ay maalinkaas ee kulan ay lahaayeen. sidoo kale waan dalka ayuu dib ugu soo laabanaya. Liam markii uu soo wacno wuxuu ogaanaya taleefankeeda inuu dansan yahay. intaas wixii ka dambeeyna gaari ayuu soo qaadanaya oo wuxuu rabay inuu ka soo gaaro garoonka ciyaarta ee ka dhaceyso. elaboorka iyo garoonkana maadaama ay isku dhawaayeen ugu dambeyntii asaga garoonka ayuu imaanaya. Liam ayuuna ka raaligelinaya inta yar oo ciyaarta uu ka soo daahay laakiin ayadu uma jawaabayso xitaa hadaladiisa waxba kama soo qaadayso. intaas wixii ka dambeeyna ciyaartooyda ayuu baaqu u sameynaya baaqaasi oo ugu sheegayo inuu imaaday. ayagana markay arkaan aad ay ugu farxayaan dadaalkooda ayna dadaal ay ku sii darayaan. hase haatee waan wuxuu isweydiinayay Liam waxa ku dhacay wili maanta oo dhan ila murugaysan tahay. wixii aadoo ugu dambeyntii ciyaarta hal iyo ibir ayay ku soo dhamaanaysaa. waan kooxdii u watay ayaan guuleysanayso. inta ay wadada ay soo socdeen tababaraha iyo ciyaartooyda waa ay sheekaysanayeen markii Liam laga reebo. waxa ku dhacayna waan markii uu weydiiyey waxay u sheegaysaa inaysan waxba ay ku dhicin. wixii aadaba ciyaartooyda iyo Liam wadada waxay ku arkayaan waan saaxiibkiisa kaasoo ag taagnaa gaari weyn oo cuntooyin fara badan ay ku jiraan. ciyaartooyda ayuuna la wadaagaya cuntooyinkan in uu ugu talagalay tababarahooda waan ayagana midaas aad ay ugu farxayaan isla markiiba meesha ay iska xaadirinayaan. hase haatee Liam waan waxay u sheegaysaa ayada inaysan u baahnayn wax cunto ah. intaas wixii ka dambeeyna asagoo meesha taagan ayay ka tagaysaa. waan saaxiibkiisa Qozi ayaa u imaanayo wuxuuna weydiinayaa Liam waxa ku dhacay. hase ahaatee waan ayaa ku dhahayo aniga xitaa ma aqaan sida ay waxay u jiraan. hase haatee waan Liam guriga ayuu ugu imaanaya asagoo cunto u wado laakiin Liam waa ay ka diidaysaa waxayna u sheegaysaa inaysan u baahnayn wax walbo asaga dhankiisa ka socdo. ayadoo irida ka xiriir rabta ayuuna gacantiisa ku celinaya wuxuuna weydiinayaa ayada waxa ka khaldan maanta iyo waxa uu ka haleeyay. Liam ayaa ku dhahayso ilaa ninkii aniga ila hadli jiray weliba talooyinka ay sii jiray waxa uu ahaa Jason. isla markaasna waan asaga waxa uu dareemayaa arrinkii Jason inay waxay ka ogaatay. wuxuu ku dhahayaa wax walba aniga ayaa ku sharxi doono balse kor waxa ka codsanaya buugga xusuus qorka Jason inay akhrisato. intaas wixii ka dambeeyay Liam waxay bilaabaysaa buugga xusuus qorka Jason inay akhrisato. halkaasi Liam waxay ku ogaanaysaa qof ayada iska dhigay inuu akoonkeeda uu kala hadlayay Jason. taasina waxay sababtay Jason inuu qaato daawooyin daraagis asigoo aanan ogeyn. daawooyinkaasi Jason waxaa looga soo qoray akoonkii uu kala hadli jiray Liam balse Liam ma aysan ahayn qofkii u qoray daawooyinkaasi. intaas wixii ka dambeeyay Won ayay irida ee ka furaysaa gudaha ayay gelinaysaa si ay labadooda ay u wada hadlaan. waxayna ku dhahaysaa markii ugu horeysay aniga Jason la hadlayay koox ayaa ahayn hal meel ayaana ka wada shaqaynaynay. Jason wuxuu ila wadaagay inuu hurdo la'aan ula ildaran yahay sidoo kalena maskaxdiisa mar walba ay ku qasbayso asaga dadka inuu dhibaateeyo. intaas wixii ka dambeeyay waxa bilaabay ayay ku dhahaysaa aniga Jason inaan caabiyo weliba aan la taliyo laakiin buugga waxa ku arkay ayay ku dhahaysaa asaga in la siiyey daawooyin aad u halis badan. aniga ma aanan ahayn ayay ku dhahaysaa qofkii daawooyinkaasi u diray laakiin waxa uu ahaa qof aniga oo kale iska dhigayo weliba ila isticmaalayo akoonka aniga isticmaalayay. Won ayaa ku dhahayo Jason markii daawooyinkaas lagu arkay asaga waxaa loo maleeyay inuu isticmaalo daraagis. intaas wixii ka dambeeyna kooxdii waa laga ceeriyey ayuu ku dhahayaa weliba waxaa loo diiwaangeliyey asaga daraagis inuu isticmaali jiray. Liam habeenkaasi Won waxay la wadaagaysaa fariintii ugu dambeysay ee Jason dhankiisa kaga timid inay ahayd wuxuu ugu cadeynaya asaga inuu adduunka oo ayada uu u neceb yahay. wax walbo Jason ku dhacayna aniga ayaa sababteeda lahaa ayay ku dhahaysaa laakiin Won ayaa ku dhahayo adiga midaasi qalad kuma lihid laakiin waa lagu dib maray. wuxuu tusayaa sawir balanbaalis wuxuuna ku dhahayaa ninkii la soo xiriiray Jason profilka sawirkan ayaa u saarnay. isla markiiba sawirkaas waa ay fahmaysaa Liam oo waxay ku dhahaysaa sawirkan waxa isticmaali jiray inta badan saaxiibkeyga kaasoo jaamacadda iskula dhigan jirnay. Won ayaana ku dhahayo asaga ma dhibaato ayaa kala kulmi jirtay. Liamna may ayay ku dhahaysaa laakiin mar ayuu jecel ii soo bandhigtay anigana waa ka diiday waxaana ka caawin doona ayay ku dhahaysaa asaga inaa la kulanto weliba runtu waxa ay tahay aa soo ogaato. maalinka xiga Won iyo Liam oo isla socdaan waxay imaanayaan Liam saaxiibkeeda gurigii uu deganaay. asaga ayaana irida ka furayo si wacan ayuuna u soo dhaweynaya. Liam saaxiibkeeda Fisco ayaa lagu magacaabay. Liam saaxiibkeeda Fisco ayay ku dhahaysaa xarun cilmi nafsi miyaa guriga ka furatay. asagana ha ayuu ku dhahayaa hal sano ka hor ayaa furtay gurigeyga ayaana ku shaqeeya. intaas wixii ka dambeeyay waxay la wadaagaysaa wiilkan ay wada socdaan inay saaxiibo ay yihiin asagana in lala tacaalo ayuu u baahan yahay ayay ku dhahaysaa. Won ayaa Fisco ku dhahayo aniga caawinaad nafsi ah ayaa u baahanahay ciyaaryahan tababare aan u ahay ayaa horteeda ku dhintay ayuu ku dhahayaa taasi ayaana i saameysay. Liam iyo Won kaliya maanta halkan waxay u imaadeen ayaga inay la kulmaan asaga. Liam ayaana la wadaagayso labadooda in aad ay iskugu dhow yihiin weliba ay saaxiibo ay yihiin xitaana diris ayaana ha ayay ku dhahaysaa aniga ayaana mar walba asiga ku keeni doono. intaas wixii ka dambeeyay waa ay ka soo tagayaan halkaasi. Liamna waxay ogeed asaga inuu daaqada uu ka fiirinayo. intaas wixii ka dambeeyay Won ayay ku dhahaysaa waa ka masiirsiinayna ee adiga waxa samaysaa irida waa in ay ka furtaa. Won mid
midaas ayuu sameynaya oo wax walba siday u rabeen ayay u dhacayaan. ugu dambeyntii meesha waa ay kasoo tagayaan, asigana biritoole ayuu belamiyey labadooda. ugu dambeyntii Won saaxiibkiisa Quzi ayaa loo sheegaya wax walba siday u jiraan, waxaana lagu dhahayaa adiga waxa lagaaga baahan yahay Won inaa kaar feeg ah u sameyso calaashaan kaar aqoonsi ay ku dhammaystiran yihiin xogtiisa. Quzina asiga midaas waa uu ogolaanaya maadaama uu yahay Won wakiilkiisa. maalinka xiga Won iyo Liam waxay dib ugu soo laabanayaan Fisco. isla markii Fisco uu arko Won ay dhikaarkiisa wuxuu ogaanayaa tababaro London ka soo shaqeeyay inuu yahay, wuxuuna ku dhahayaa habmaamulkaada aniga waa la socday oo waxaa ka mid ahaa dadka taageeraan kooxdaada. intaas wixii ka dambeeyay si lala tacaalo xaaladda Won waxaa la gelinayaa qolka gaarka. Liamna fadhiga ayaa la fadhiisanaya si ay halkaasi ugu sugto. Fisco Won ayuu ku dhahayaa sidee ayuu ku dhintay Jason, ma adiga ka dambeysay? Wonna su-aashaasi kama jawaabaya oo xoogaba uu ka gaabsanaya, laakiin dhakhtarkiisa cilmi nafsiga ayaa ku dhahaya looma baahna adiga wax in ay ka qariso. intaas wixii ka dambeeyana mawduuca oo dhan ayuu u bedelaya oo wuxuu ku dhahayaa adiga iyo Liam sidee ayaa isku barateen. Won ayaana ku dhahayo qadarta waxa ayna isku keentay halka hadda aad joogno, anigana waa ku faraxsanaa ayuu ku dhahayaa barashada aa bartay Liam. sidoo kale Fisco wuxuu Won u weydiinaya haddii uu qoyskeeda uu aqoon u leeyahay iyo haddii kale. hasaatee Won ayaa ku dhahaya aniga ma xiiseeya arrimaha dadka kale ee waa inaad teena ka hadalnaa. Fisco ayaa ku dhahaya adiga sheeko ayaa kaa horeysay taasoo xitaa ka mid ah aniga inay nolosheeda ay ka fogaato. Won ayaan ugu celcelinayay aniga danka milihii qof kale arrinkiis inaad dhegeysto. hasaatee Fisco ayaa ku dhahayo aniga kaama aqbalay, waqtiga ayaana kulmiyey aniga iyo Liam. ayadam ayaa ku soo raadsatay mise adiga ayaa raadsaday ayuu ku dhahayaa. intaas kadib gudaha Liam ayaa soo galayso, waxayna weydiinaysaa haddii ay u dhammaatay iyo haddii kale. waxay u sheegaysaa arrin degdeg inay shaqada ay ka taagan tahay, weliba ay rabaan inay baxaan, mar kale ayaa kuu soo laaban doona ayay ku dhahaysaa. habeenkaasi Won waxaa la soo hadlayo dhakhtarkiisa cilmi nafsiga ee Fisco, waana la hadalkaasi uu la soo hadlay dhakhtarkiisa aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna ku dhahayaa ugu dambeyntii godka ayuu soo galay. isla markaasi Liam ayuu u tagayaa oo wuxuu ku dhahayaa asiga wuxuu igu dhahay daawooyinka waa inaad soo gadataa. daawooyinkaasna markii aa baaritaan ku sameey ayuu ku dhahayaa waa kuwii Jason uu isticmaali jiray. maalinka xigtay Liam iyo Won oo isla socdaan waxay dib ugu soo laabanayaan Fisco. Won ayaa ku dhahayo adiga wadadii lagaa rabay ugu dambeyntii hadeertan ayaa ku soo dhacday, tababarihii adiga kuu soo adeegsadayna Johnson inaad daawooyinkaas aa siisay aniga waa la kulma ayuu ku dhahayaa. asiga ayaana kugu markhaati furi doona, adigana inqaabtaada ayaa mari doonta. hasaatee Fisco ayaa Won ku dhahayo aniga haddii uu geeriyooday iyo haddii kale maxaa ii galay, asiga ayaa geeriyooday. Won hadalkaas ayuu ku xanaaqaya, balse Liam ayaa gacanta qabanayso si uusan gacan ugu qaadeen. Liamna maadaama ee Won ee gacantii ay qabatay arrinkaasi Fisco ayaa kasii xanaaqayo. asigana masiir ayuu dareemaya maadaama uu Liam uu karaash uu ku yahay. asigoo aad u caraysan ayuu Liam ku dhahaya aniga ayaa kuu baahnay, laakiin adiga nin kale ayaa waqti la qaadanaysa. Liam ayaa ku dhahayso maxaa kugu kalifay cunug aanan waxba kaa galabsanin inaad nolosha u aqoonsato. Fisco aad u caraysan ayaana ku dhahayo waa adiga dartaada. intaas kadib waxaa gadaal ugu laabanayna 2 sano ka hor xili Fisco iyo Liam ee hal meel ay ka wada shaqayn jireen. habeenkaasi shaqada waa ay ku daaheen. Fiscon wuxuu arkay Liam oo qof si daran oo la sheekaysanayso. dhankeeda markuu u soo dhawaadayna Liam ayadoo wada sheekaysigay waa ay soo laalaabtay oo waxay ku dhahday waa baxaya. markii baxdayna kursigeeda Fisco ayaa soo fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo cidda ay la hadlaysay. isla markaasi tababaro London ka howlgal ayaa la soo hadlayo. tababarahaasina wuxuu rabay in laga caawiyo Jason sida loo sii lahay daawooyin qaldan. Fiscon xiligaasi maadaama uu asaga uu kursi uu ku fadhiyay midaas ayuu ka faa'iideysanaya, asagoo iska dhigayo Liam wax walbana sidaas ayay ugu suura gashay. muuqaalkeen ayaana dib ugu soo laabanayna. Fisco ayaana Liam ku dhahayo wax walba aniga ayaa sameeyey, adiga ayaana igu kalifay ayuu ku dhahaya inaan sameeyo maxaa yeelay dareenkayga ayaa iska indha tirtay. intaas wixii ka dambeeyay Liam Won ayay gacanta ka soo qabsanaysaa, waxay rabay inay meesha ka soo tagaan, laakiin Fisco ayaa weerar ku soo qaadayo oo wuxuu rabay Liam inuu meesha uu ku dilo. Won ayaana ka hortagayo si xun ayuuna u garaacaya. sidoo kale Won asiga gacanta ayaa dhaawac ka soo gaartay. ugu dambeyntii halkaas waxaa imaanayaan boolis ee Liam ee wacday. Fisco ayayna gacanta ku dhagayaan, xabsiga ayayna u taxaabayaan. sidoo kale Won dhaawiciisa isbitaal ayuu la tagayaa, laakiin waxaa loo sheegaya dhaawac daran inuusan ahayn. Liamna waxay u sheegaysaa Fisco asiga booliska inay howshiisa ee galeen, weliba kiiskan lagu soo cadeyn doono. habeenkii Liam gurigeeda saaxiibteeda Hazuun ayaa imaanayso. hasaatee guriga markii ay ka waaso Won ayay banaanka kula kulmaysaa. isla markaasi Won maadaama uu furo u haystay gurigaasi waa uu furayaa. markii ay gudaha ay soo galaan waxay arkayaan warqad meesha saaran. warqadan waxaa ku qorneed Liam ayada inay rabto dabaq inay iska soo tuurto. arrinkaasi cabsi ayay ku abuuraysaa oo waxay bilaabayaan dabaqyadii u dhawaayeen inay ka fiiriyaan, ilaa ugu dambeyntii Won uu ka arkay dabaq aad u dheer ayadoo saaran. inta aysan istuurin ayuuna ka gaarayaa, hab ayuuna siinayaa. isla markiiba wuxuu weydiinayaa ayada sababta ay u damacsantahay inay isdisho. hasaatee Liam ayaa ku dhahayso oo maxaa isku dilaya, maxaa laga haleeyay. asagana wuxuu tusayaa miiskii warqadeeda uu ka soo helay. hasaatee Liam waxay la wadaagaysaa warqadani 1 sano ka hor inay qortay markii ay nolosha
naxday weliba ee xaaladda ee ku xumaatay laakiin haddeertan waxay u sheegaysaa nolosheeda si wanaagsan inay ugu socoto ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan oo gurigooda ay soo aadayaan waddada ayayna kula kulmayaan yar oo meesha liskaaga soo tuuray dhaabac yar ayaa ku yaalay guriga ay keenayaan waxayna bilaabayaan inay faashado ee ka saaraan habeenkaasi Liam wuxuu ku codsanayaa inay iska cafiso weli wax walba iska ilaawdo markii hore kuguma aanan kalsoonin ayuu ku dhahayaa laakiin haddeertan waa kugu kalsoonahay waxaana wanaagsaneed wax walba markii ay bilaabay ama markii ay aaminay inaadan adiga dembiga lahayn aa kula wadaago midaas ma aysan dhicin ayuu ku dhahayaa oo qaladkeeda aniga ayaa leh laakiin hadda kadib ma dhici doonto Liam waxay u sheegaysaa inay cafisay weliba aysan waxba u qabin sidoo kalena eega ay magacii u raadinayeen ugu dambeyntiina Jiko ayay u bixinayaan eegana maadaama uu yaryahay Liam ayaa qaadanayso sidoo kale Liam wuxuu la wadaagayaa macluumaad ku saabsan ciyaartooyda wuxuu ku dhahayaa kooxdeena kalsoonidoodu waa ay dhisan tahay weliba meesha loo baahna ayay taagan yihiin hase haatee hal dhibaato ayaa jirta ayuu ku dhahayaa isdhexgalkooda ma wanaagsana ciyaartooyda oo Fan mar walba ciyaartooyda gees ayuu ka yahay xitaa gool haddii ay dhaliyaan lama dabaaldego marka midaasi waa inaan ka shaqaynaa ayuu ku dhahayaa anagoo ayaga aanan dareensiinaynin maalinka xiga Liam waxay la kulmaysaa kabtanka kooxda Efu waxayna ka dalbanaysaa xarunta cusub cabada dhammaan ciyaartooyda inuu halkaas u keeno Funa macluumaadkiisa hadalkeeda hadal ma soo dul saarayo oo waa uu ka ogolaanayaa habeenka ayuuna dhammaan ciyaartooyda oo isku keenaya xarunta cusub Liam ayaa ku dhahayso anagu waxa u baahanahay wax aan cunno markii aan tababaranayno taasin inay suuro gasho haddii aan u baahanahay waa inaan helna ayay ku dhahaysaa dalagga anaga aan leenahay marka beere ayaan beeranaynaa si aan dalagiisa ugu dheefsano dhammaan ardaydana midaas waa ay ka ogolaanayaan waa ayna ku raacayaan fikirkeeda maalinka xiga dhammaantood waxay iskugu imaanayaan xarunta cusub qof walbana waxa uu bilaabayaa dhankiisa inuu dalagga uu ka beero mid walbana midka kale waa uu caabinaya asigoo ay farxad ee ka muuqato hawshooda markay dhammaystaan dhammaantooda hal sawir oo wadajir ay wada galayaan maalinka xiga Fan kahor intuusan ka soo bixin guriga wuxuu soo qaadanayaa bilad oo asaga u lahay iskuulka markay imaadaan tababarahooda ayaa talooyin siinayo maadaama ciyaarta dambe ay ciyaari doonaan ee u baxayaan tiim aad u adag tababarahooda ayaa ku dhahaya koox walbo adag anigu waxaa ogaa idinkiina ka soo dhammaanaysaan calaashaan aa ka badinaysaan laakiin waa inaa isku faraxsanaataan ayuu ku dhahayaa weliba aa isku kalsoonaataan isna caawisaan wadatashikooda markuu u dhammaadeen dhammaan ardayda waa ay soo baxayaan markii laga reebo Fu waxaa ka lumayso biladu asaga uu watay fasalka oo dhan ayuuna bilaabayaa inuu ka raadiyo laakiin mid ay saaxiibo yihiin ayaa wadayo si ay waxay u soo cunaan isla markaasina Fan oo fasalka dib ugu soo laabtay ayaa bilada gacanta ku dhigayo intaas wixii ka dambeeyay Fan dib ayuu xasuus u galayaa xilli uu u baahnay qof uu la saaxiibo asigoo isbitaal ku jiro wuxuu la kulmayaa Funa maadaama hooyadiisa isbitaalka ka shaqaynaysay inta badan meesha ayuu joogi jiray Fan ayuu ku dhahayaa nakeen banoon ayaa wada ciyaareena Fan xilligaasi waalidiintiisa lama aysan joogin qof uu la baashaalan aad ayuu ugu baahnay waxay ahaataba labadooda aad ay isku baranayaan oo waqti qurux badan ay wada qaadanayaan intuusan isbitaalka uu ka bixin Fan ka hor saaxiibkiisa Fu ayaa hadiyad siinayo wuxuuna ku dhahayaa ma jeclaa lahayd labadeena isbuuc dhammaadkiisa inaan kulanno Fan haya ayuu ku dhahayaa waa kulmeena maadaama ay labadooda haddeertan saaxiibo dhab ah ay noqdeen hase haatee markii la gaaro maalinka ay ballansanaayeen Fu waalidiintiisa ayaga ayaaba isdagaalsanayeen oo wiilkooda Janice uma aysan helin marar badan ayuuna ka codsanayaa inay geeyaan halka uu saaxiibkiisa uu joogo laakiin waa ay ka diidayaan waxayna keenayaan maqaayadda uu saaxiibkiisa uu joogo ma ahe maqaayad aanan taasi ahayn habeenkaas oo dhan aad ayuu u murugaysanay waxa uu muddaa sida in waalidkiisa laga dilay oo kale wuxuuna aaminayaa asiga iyo Fan keliya nolosha inay hal mar ay kulmisay dib dambana ay u kulmi doonin hadda aan dib ugu soo laabano Fu ayaa arkayna asigana biladiisa ayuu raadinayay intaas wixii ka dambeeyay Fan ayaa siinayo biladii uu raadinayay asigana wuxuu u sheegayaa bilada inuu ku soo xasuusto saaxiibkiisa yaraanta kaasoo keliya ay hal mar ay wada kulmeen aad ayaa u maasanta ayuu ku dhahayaa wax nolosheeda qaali ku ahaa ayaa ii heshay laakiin Fan ayaa bilad kale oo midaas u eg soo bixinayo wuxuuna tusayaa Fu waa aniga saaxiibkaaga ayuu ku dhahayaa adiga hal mar xitaa ima aadan dareemin miya Funa midaasi waxay la noqonaysaa mid aanan suuragalaynin indhihiisana ilmo ayaa ka imaanayaan habeenkaasi maxaa yeelay dhowr sano kadib dib ayuu oola kulmay saaxiibkiisa Fan asigoo xanaaqsan saaxiibkiisa yaraanta oo ilmeynaya ayuu ku dhahayaa looma baahna adiga ilinta inay kaa dhammaato maxaa yeelay xilligii aabalanay adiga ima aadan imaanin ayuu ku dhahayaa saaxiibtinimadan waxba kama taqaanid inuu aad u neceb yahay ayuuna u sheegayaa intaas wixii ka dambeeyna waa uu ka tagayaa maalinka xiga dhammaan ciyaartooyda garoonka ayay ku soo wada xaadirayaan maalinkaasina ciyaar ayay lahaayeen ciyaarta markay bilaabatan isla markiiba waan tiimkiis waa loogu shubayaa maxaa yeelay maalintaas ayaga sida loo baahnaa uma aysan ciyaaraynin gooshaasina waqti fara badan kama soo wareeganaysa haddana 2 gool kale ayaa laga dhalinaya oo 3 gool ayaa la geynayaa Liamna welwel ayaa ka muuqday won ayaana ku dhahayo tani dhibaato ma lahan mar walba ay dhacdaa haddii kooxda loo baxay ee aad ay u awood badan tahay 3 gool 2 gool kale ayaa looga dhalinaya oo 5 gool ayaa la geynaya ciyaartan weliba ay socotay waan tiimkiisana waa ay niyad jabeen oo waxay sameeyaan ma aysan garanaynin Fan asaga mar walba wuxuu
isku dayay inuu weerar u qaado weliba kooxdan uu ka hortago laakiin halkaasi kuma aysan jirin saaxiibo asiga si dhab ah u fahmayo oo kubadda la raacayo fu mar walba uu Fan uu rabay inuu u dhawaado Fan waa uu iska fogeynayay midaasina Shinha ayaa ka xanaaqay asigana mar walba waxa uu soo fafakanayay Fan inuu la dagaalo ayuuna rabay kambiyada horena waa ay soo dhamaanaysaa oo qolka dharbedelashada ay iskugu imaanayaan Shinha asaga in badan wuxuu la doodayay Fan wuxuuna rabay inuu la dagaalamo maxaa yeelay wuxuu aaminsanay wax walba kooxda ku dhacayo inuu asaga uu sababteeda uu leeyahay wanayaan ku dhahayo enerjiga yar ee haysan ha ku dhameynina dagaal iyo waxyaabo aanan loo baahnayn wili ciyaartu waa ay socota ayuu ku dhahayaa waxaana loo baahan yahay kambiyada labaad in ay isku diyaarisaan ugu dambeyntiina waxaa bilaabanaysa qaybta labaad ee ciyaarta isla markiiba waan tiimkiisa gool lixaad ayaa laga dhalinayaa mar silan filaan Fu iyo Fan ayagoo rabaan kubadda inay difaacaan labadooda ayaa isku dhacayaan halkaasi Fu dhaawac aad u culus ayaa ka soo gaarayo Shinha ayaana aad u xanaaqay Fan ayuuna ku dhahayaa wax walba kas ayaa u sameysay anigana sidan kuguma dhaafi doono ayuu ku dhahayaa ciyaarta hadda maanta gacan ayaa ku qaadi doona Funa maadaama dhaawac culus uu soo gaaray ciyaarta waa laga saarayaa ciyaarta maalinkaasi 11 iyo eber ayay ku dhamaanaysaa waan tiimkiisa ayaana 11 loo dhiibayaa markay ciyaarta ay soo dhamaatana dhammaan tiimka hal meel ayay iskugu imaanayaan mid ka mid ah kooxda ayaana wuxuu dhahayaa Fan kaliya kubadda asiga ayaa isla rabo anagana si wanaagsan haddii asiga oo la ciyaarna asiga si wanaagsan oo lama ciyaarayo hadalkaasina waxaa taageerayaan dhammaan tiimka intiisa kale midaasina waxay muujinaysaa dhammaan tiimka inay wanaagsan yihiin markii Fan laga reebo asigana hadalkooda waa uu maqlay wuxuu ku dhahayaa waa sidaa sheegteen anigana maraw ayuu ku dhahayaa dad sidiinoo kale oo aan waxba aqoonin inaan la sii jiro intaas wixii ka dambeeyna waa uu ka tagayaa halkaas oo gurigiisa ayuu aadayaa habeenkaasi waan jejin ayuu u xirayaa Liam wuxuuna ku dhahayaa weligeena kalama tagi doono asagana kama uusan wadin labadooda oo kaliya inay wada joogaan ee kooxda oo dhan ayuu ka waday maxaa yeelay Liam ayaa waxa welwel ku hay bixitaanka uu Van uu kooxda uu ka tagay waa la socona ayuu ku dhahayaa inuu asaga oo kooxda uu ka tagay weliba laacibka inuu ahay laakiin midaasi darteed wax walba kuma joojin karna ayuu ku dhahayaa oo dadaalkiina waa sii wadi doonaa wuxuuna u ballan qaadayaa intuu nool yahay inuu ardadan uu caawin doono ugu dambeyntii Fu ayuu guriga ay ku soo booqanayaan maadaama uu dhaawac u yahay waan ayaa ku dhahayo Fan iyo adiga waxa u muuqatiin inay dhibaato ee idin dhex taalo ee waxa jira noo sheeg ayuu ku dhahayaa si aan anaga u xalino haddii ay awoodni inaan xalino intaas wixii ka dambeeyna Fu ayaa la wadaagayo wax walba labadooda ka dhaxeeyay Liam ayaana ku dhahayso labadiina haddii aad balanteen adiga maxaa balanta u oofin waasay oo aa u tagi waasay meesha aad ku balanteen laakiin Fu wuxuu la wadaagayaa asiga inay dhibaato ay qabsatay taasina ay sababtay asiga inuu u tagi waayay saaxiibkiisa waxaan ogaanaynaa habeenkaasi Fan iyo Fu ay balansanayeen Fan dhalashadiisa inay ahayd maalinka xiga dhammaan kooxda markay imaadaan garoonka tababarka waan ayaa ku dhahayo maanta aniga ayaa idinla ciyaari doono ee waa inaa kubadda ay iga qaadaan ugu dambeyntan ciyaarta ayaa bilaabanayso ayagana waa ay ku adkaanaysaa inay waan ay kubadda ay ka qaadaan xitaana si fudud ayuu aga dhalinaya golal aad u fara badan weliba isagoo kaligiisa ciyaarta markay ay dhamaato waan tiimkiisa ayaa ku dhahayaan haddii adiga aana la jiri lahayd ma aysan dhici lahayn koox anaga naga badayso maxaa yeelay adiga ayaa ku heesan lahayn intaas kadibna Fu ayaa saaxiibadiisa ku dhahayo hal qof ayaa u ciyaara sida tababaraheena oo kale qofkaasina qof kale ma ahan ayuu ku dhahayaa ee waa saaxiibkeena Van waan ayaana ku dhahayo ugu dambeyntii sababta maanta idinka idinla ciyaaray Fu ayaa fahmay habeenka markii la gaaro dhammaan tiimka xarunta cusub ay iskugu imaanayaan waxaa loo daarayaa ciyaartii shalay si ay waxay aga faa'iidaan weli wax walba indhahooda ay ugu arkaan dhalinyarta inta ay muuqaalkaas ay daawanayeen inta badan dhammaantood waxay ogaanayaan qofka dadaalaya inuu Van uu ahay laakiin maskiinka dadaal walba uu sameeyo saaxiibadiis ma aysan fahmaynin sidoo kale waxay ogaanayaan asiga iyo Fu markay isku dhacayeen sidoo kale Fan asiga xitaa inuu dhaawac uu soo gaaray xanuun ayaan hayay maskiinka laakiin xanuunkiis ma uusan muujinanin oo waa uu adkaysanayay Shinha ayaana saaxiibadiisa ku dhahayo runtii Fan haddii aan la shaqayn lahayn anaga shalay tolo waa guulaysan lahayn hal mid ayayna dhammaantooda ay ka wada sinaayeen midaasina wax kale ma aysan ahayn waxay ahayd Van asiga mar walba inuu ahaa qof xanaaqsan balse Fu ayaa ku dhahayo inuu xanaaqo sababteeda aniga ayaa lahaa laakiin mar ayaa la kulmi doonaa maalinka xiga Fu iskuulka markuu imaado wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa Fan wuxuuna ku dhahayaa saaxiib anaga waxaa tahay hogaamiyaheena waana ku xisnay waxaa rabnaa inaa kooxda ku soo laabato anagana waa kaa khaldaneen ayuu ku dhahayaa waa ku dulminay midaasina waa ka raaligelinaynaa hase haatee Fan ayaa ku dhahayo adiga waxaa isku dayaysaa ina aniga dib ay igu soo celiso kooxdaada laakiin khiyaanada ay maleegaysid mar kale kuma guulaysan doontid ayuu ku dhahayaa Fu wuxuu isku dayayaa saaxiibkiisa Fan inuu la hadlo weliba uu qanciyo hase haatee Fan oo xanaaqsan ayaa ku dhahayo aniga saaxiibtinimadeedu mar hore ayaa ka fogaatay aniga iyo adigana weynoo kala dhammaata ayuu ku dhahayaa waa inaa banaankaas kala marnaa xitaa Shinha maalinkaas waa uu la hadlayaa Fan oo wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo laakiin waxaas oo dhan Fan uma aysan muuqanin asiga waa uuna ka tagayaa habeenkii Liam email ayay u diraysaa Fan waxayna u sheegaysaa inay ciyaari doonaan inaa noo imaado oo go'aankaada ka laabato waa iska jeclaa lahayn ayay ku dhahaysaa anaga hogaamiyaheena ayaa tahay waana ku baahan nahay sidoo kale xitaa Fu habeenkaasi wuxuu imaanayaa guriga saaxiibkiisa
saaxiibkiisa Van fariin ayuu u soo dirayaa oo waxa uu la wadaagayaa wax walba oo asiga uu la kulmi waayey. waa jeclaa inaan kula kulmo ayuu ku dhahayaa, laakiin waalidiinteeda midaas waa ay ii ogolaan waayeen. ayaga ayaa isku mashquulsanaayeen maalinkaas oo dhan. xitaa mar waxaa dhacday inaan saldhigga aad tagno. xilligaas wixii ka dambeeyeyna hooyada iyo aabahey waa ay kala tageen. dhab ahaantiina aniga rafaad fara badan ayaa soo maray. dhibaatadaasaa soo marayna aniga waa jeclaa ayuu ku dhahayaa inaan kula wadaago, laakiin waa kaa cabsan jiray. waxaa jeclaa lahaa inaa iska kay cafiso weliba dib aa noogu soo laabato, anaga waa ku baahan nahay. xilligaasi Van qolkiiska uma uusan jirin. aabihiis ayaana soo galaya, fariimaha ayuuna arkayaa. Fuuni saaxiibkiisa fariin waxa uu u soo diray inuu gurigiisa hortiisa uu taagan yahay, weliba uu rabo inuu asaga uu la hadlo. Van aabihiisana markii uu daaqada uu ka fiiriyo waxa uu arkayaa Vu oo sii baxayo. Van aabihiisa maadaama uu rabin wiilkiisa inuu kubadiyo waxyaabahaas uu ku mashquulo, dhammaan qoraaladii tirada badnaayeen uu Vu oo soo diray waa uu tirtirayaa. maalinka xiga dhammaan kooxdu waxay iskugu imaanayaan halkii ay ka bixi lahaayeen. sidoo kalena Van iyo aabihiisa maalinkaasi iskuulka ay isku soo raacayaan si loola soo hadlo Van maamulihiisa. maxaa yeelay Van waxaa la rabaa waxbarasho dibadda in loo diro. Van asagoo fikirayo aabihiis ayaa ku dhahayo looma baahna kooxdaas inaad ka fikirto. wiilka saaxiibkaadana mar walba hooyadiisa waxaa garaaci jira ayuu ku dhahayaa aabihiisa, ilaa asaga silaac iyo rafaad uu ku soo koray. Van markii uu weydiiyo qofka uu ka hadlayo, aabihiis ayaa ku dhahayo saaxiibkaada Vu ayaa ka hadlaya. asaga fariimo ayuu xalay toole kuu soo diray ayuu ku dhahayaa, weliba guriga ayuu ku imaaday. fariimahaasina aniga ayaa arkay, adigana xilligaasi suule ayaa ku jirtay. intaas wixii ka dambeeyana dhammaan waa daleedgareeyey ayuu ku dhahayaa. maxaa yeelay anigu kuu maraw ayuu ku dhahayaa, banoon iyo waxaanan loo joogin ee waxbarashada inaad ku dadaasho ayaa rabaa. sidoo kalena waxa uu la wadaagayaa ayaga maanta inay ciyaar ay leeyihiin, welibana adiga ay rabeen inaad u tagto. intaas markii uu maqlo Van gaariga uu socda ayuu iska soo tuurayaa. saaxiibadiis halkii ay joogeen ayuuna soo aadayaa. markii uu imaado meesha tareenka laga raaco waxaa loo sheegayaa tareenka already inuu buuxsamay, weliba halkan uu ka tagayo. intaas wixii ka dambeeyana waxa uu imaanayaa meelaha basaska laga raaco si uu ciyaarta uu aaga soo gaaro. sidoo kale ciyaartu waa ay bilaabanaysaa. Liamna ciyaarta ayay duuweysaa. Van ayay u diraysaa, waxayna u sheegaysaa saaxiibadiis inay u baahan yihiin, laakiin Van ayaa ugu jawaabayo inuu wadada uu ku soo jiro, weliba uu soo socdo. maalinkaasi tiimka si adag ayay u ciyaarayeen, walow ayaga laga xirfad badnaay. Van ugu dambeyntii baskii u saarnaa jam ayuu galayaa, isagana waa uu ka soo deganayaa. wuxuuna rabay garoonka ciyaarta ee ka socotay inuu lug uu ku imaado, maadaama baskan haddii uu sii saarnaado laga yaabo inuusan ciyo u tagin meesha. kambiyada hore markii ay dhammaatana Liam tiimku waxay la wadaagaysaa Van inuu u soo socdo. ayagana midaas aad ayay ugu farxayaan, waxayna niyadda ay geshanayaan inay guulaysan doonaan. ugu dambeyntiina garoonka ay dib ay ugu laabanayaan oo waxa u bilaabanayso qaybta labaad ee ciyaarta. ayaga boortooda si heer caalami ayuu u dagaalamay oo waxa uu diidaa in gool laga dhaliyo. ayagana sidoo kale waa ay dadaalayeen, waxayna niyadda ay ku hayeen Van inuu imaan doono. hase haatee ugu dambeyntii ciyaartu waa ay dhammaanaysaa, waana laga badinayaa tiimka Van. Liam aad ayay u niyadjabaysaa maadaama kooxdeeda laga badiyey. ugu dambeyntiina Van ayaa soo gaarayo garoonka ciyaarta ee ka socotay, laakiin waxa uu ogaanayaa ciyaarta oo dhammaatay inuu imaaday, weliba laga badiyey tiimkiisa. indhihiisan ilin ayaa ka imaanayaan. saaxiibadiisa ayuuna ka raaligelinayaa, waxuuna u sheegayaa inuu midan uu ku xun yahay. dhanka kale Fisco asaga ugu dambeyntii gacanta dowladda waa uu ka soo baxayaa. Liam aabaheed ayuuna fariin u dirayaa, waxuuna u sheegayaa gabadhiisa inay murugo ee ku jirto, laakiin waxaas oo dhan waxa uu u sameynaya inuu foodo u kiciyo. sidoo kale Van taxi ayaa la soo saarayaa oo gurigiisa ayaa loo soo dirayaa. habeenkii Liam iyo Van markii guriga ay ku soo laabtaan, Liam ayada waxay dareemaysaa Van inuu qandhaysan yahay, waxayna ku dhahaysaa waa baxaya oo daawooyin ayaa kuu soo iibinaya. laakiin xariifkan waxa uu iska soo jarayaa daawooyin marow adiga ay ugu filan ee waa in ay la joogtaa. annagana waxaan ogaanaynaa asaga walba inuusan xanuunsanayn ee wax kale ay hayeen. intaas wixii ka dambeeyana bustabin ayay isku hujinayaan oo waxay bilaabayaan inay iska sheekaystaan. sidoo kale Van gurigiis markuu dib ugu laabto, aabihiis ayaa aad ugu qaylinayo. qol ayuuna ku soo xiraya oo waxuu ku dhahayaa halkan ayaa ku jiraysaa. marka hore aniga ayaa ka dambeeyey kooxda inay soo dhismata ayuu ku dhahayaa, hadeertana adiga dartaada ayaa u burburin doona. maalinka xiga Liam iyo tiimkeeda maamulaha iskuulka ayaa u imaanayo. wuxuu u sheegayaa Van ciyaarista kubadda cagta inuu iska joojiyey, weliba dibadda uu u aadi doono waxbarasho. midaasi dhammaan tiimka ayaga aad ayay ugu xumaanayaan. Liam ayaan ku dhahayso hawelwelina, wax walba anaga ayaa xalin doono. Van markuu imaado shaqadiisa, Liam ayaa wax walba la wadaagayso. isla markaasiba labadooda oo isla joogaan, Van ayaa usoo dirayo muuqaalkaasi wuxuu ahaa xalay toole Van uu aabihiisa si xun oo la dhaqmayo, weliba handadayo. midanin waxay u cadaynaysaa Van go'aanada kasoo yeerayo inuusan asaga u lahayn. Liam iyo Van ayuuna ka codsanayaa inay caawiyaan, weliba halkan ay ka soo saaraan. dhinaca kale Van aabihiis ayaa u imaanaya oo dukumentiyaal ayaa lagu qasbayaa inuu saxiixo, haddii kalena waxaa lagu dhahayaa kooxda ayaa burburin doona. Van isagoo saxiixi raba dukumentiyaasha guriga waxaa imaanayaan Liam iyo Van oo isla socdaan. fiidiyoga uu Van uu usoo dirayay odayga ee tusayaan, waxayna ku qasbayaan iridda inuu ka furo. isla markaasi
Van iridii lagu xiray maadaama xilligaas ay furneed asiga dibadda ayuu u soo baxaya. Liamna waxay isku dayaysaa odayga inay ku qanciso wiilkiisa inuu xorriyadiisa u siiyo, hase haatee midaasi odayga waa uu ka diidaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan dhacaynin. Van ayaana ku dhahayo muuqaalkan booliska ayaa u geyn doonaa, adigana sharaftaada dhulka ayay gali doontaa. odaygan markii uu ogaado midaas inay dhibaato ee aaga imaan doonto wuxuu ogaanayaa inuusan hadirtan uu awood u lahayn. ugu dambeyntiina guriga Van waxay imaanayaan dhammaan tiimka oo isla socdaan. aabihiis ayaana ku dhahayo orod raac tuugadan, adigana tuug ayaa noqon doontaa. Van ayaana aabihiisa ku dhahayo tuug ma noqon doono oo keligay ayaa ahaan doona, laakiin saaxiibo jecel ayaa haysta ayuu ku dhahaya oo i garab taagan. habeenkaasi Liam ayadoo uwax wadata ayay u imaanaysaa Van, waxayna ku dhahaysaa uwaxan ayaa gurigayga ka soo helay ee adiga miyaa ii keentay. asagana ha ayuu ku dhahaya dukaan uwax lagu iibiyey ayaa agmarayay, sidaas ayaa kuugu soo iibiyey. maalinka xiga Liam iyo Van markay iskuulka dib ay ka soo laabtaan, Liam waxay guriga ugu imaanaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda oo ayada guriga ku sugayaan. Liamna aabaheeda ayaa ku dhahayo waa kuma wiil kula socdo. waxay u sheegaysaa inuu saaxiibkeeda uu yahay, weliba hal meel ay wada degan yihiin, sidoo kale hal meelna ay ka wada shaqeeyaan. ayaga waxaan ogaanaynaa aragtida Van inaysan ku qanacsaneen, laakiin gabadhooda ayaa wadatay xilligaasina waxba kama aysan bedeli karin. intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhahayaan beritoole qabriga ayeeye iyo awoowe ayaa booqarabnaa, adigana waana raacaysaa. intaas wixii ka dambeeyay Liam aabaheeda iyo hooyadeeda waa ay ka tagayaan. Liam dhab ahaantii wejigeeda ayada murugo ayaa ka muuqday, waana waa uu dareemayaa. si uusan dareenkeeda ugu dhibaateenin asiga xitaa guriga waa uu iskaga tagayaa oo gurigiisa ayuu aadayaa. waxay aataba Liam iyo Van oo isla socdaan. maalinka xiga waxay imaanayaan halkii ay ku dugnaayeen Liam ayeeyadeeda iyo awoowaheeda, halkaasina hooyadeed iyo aabaheed ayaa ku sugayeen. xabaalaha ayay tagayaan oo waxay bilaabayaan inay u duceeyaan. kadibna Liam waalidiinteeda ayaa ku dhahayaan adiga maxay tahay iskuulkan iyo waxyaabahan dib aa ugu laabatay, waxaa soo baratay inaad meel ku gaarto oo ku shaqaysata ayaa loo baahan yahay ayaa lagu dhahayaa. laakiin ayada waxay u sheegaysaa shaqada inay ku qanacsan tahay, weliba wax dhibaata aysan ku qabin. aabaheed ayaana ku dhahayo waxaa la hadli doonaa maamulaha dugsiga, waxaan u sheegi doonaa adiga inaad ka tagayso. hase haatee Liam taleefanka aabaheed ayay dhulka ku dhufanaysaa. Liam waalidiinteedu waa ay ka xanaaqayaan ayada waxay samaysay. ayadana sidoo kale murugo ayaa soo wajahays, maxaa yeelay waalidiinteedu waxay rabeen inay halkan ay ka kaxeeyaan. hase haatee Van ayaa ku dhahaya aniga ayaa ku garab taagan, wax walbana aniga ayaa xalin doono. markay guriga dib ay ugu soo laabtaan waxayba ugu imaanayaan Van aabihiisa oo meesha joogo. gudaha markay hore u soo galaan waxayba ogaanayaan Liam hooyadeeda iyo aabaheed inaysan weli ay halkan ay ka tageen. isla markaasi Van aabihiisa wuxuu bilaabayaa Liam waalidiinteeda inuu isbaro, laakiin aabaha wadna xanuun ayuu qabay oo wadnaha ayaa laga qabanayaa. intaas wixii ka dambeeyana Van aabihiisa iyo staafkiisa ay isbitaal u soo kaxeenayaan. Liam aabaheeda markay xaaladiisa xoogaa ay soo wanaagsanaato, Van aabihiisa ayaa war u galayo, wuxuuna u sheegayaa asiga maalqabeen inuu yahay, weliba shirkado fara badan uu leeyahay, anigana maalgashiya ayaa rabaa inaan sameeya ayuu ku dhahayaa. haddii aa ogashihiin idinka xitaa ganacsiyadiina waa maalgashanaya ayuu ku dhahayaa. waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya Liam waalidiinteeda sida uu halkan uu aga kaxeen lahay, ayagoo gabadhooda halkan ka wadan weliba kaligooda dib u laabtaan. midaasina waa ay u suuragalaysaa. ugu dambeyn Liam hooyadeeda iyo aabaheeda waxay go'aansanayaan halkan inay ka tagaan. habeenkaasi Liam Van ayay ku dhahaysaa aabahaada ma ku qanciyey waalidiinteeda inay halkan ay ka tagaan. asagana ha ayuu ku dhahayaa odayga meel loo diray uu ku fashilmay, weligeeda ma aysan dhicin. intaas wax ka dambeeyay wuxuu keenayaa meelaha lagu baashaalo si ay halkaas ay ugu degsato. asagana mar walba wuxuu ahaa mid ka fikiro farxadeeda. habeenkaasina wuxuu la wadaagayaa asaga inuu si dhab ah u jecel yahay, weliba uu rabo inuu guursado. Liam ayaana ku dhahayso adiga nolosheeda waxba kama ogaanin, sidee ayaa rabtaa inaad nolosha ay kula qaybsato. Van wuxuu ku dhahayaa waxaasoo dhan uma baahna, haddii adiga ay la joogto aniga adiga ayaa igu filan. ugu dambeyntiina xiriirkiisu waa ay aqbalaysaa. labadoodan waxay go'aansanayaan noloshooda inay halkan ay ka sii wadaan. maalinka xiga tiimka kulan ay lahaayeen oo horyaalka iskuullada ay u dagaalamayeen inay qaadaan. kulankaasina energy fara badan ayay ku bixinayaan oo dadaalkooda ay ku soo bandhigayaan, ilaa ugu dambeyntii ee dhacday inay guulaystaan. aad ayayna ugu farxayaan midaasi. Van iyo Liamna waxay aaminayaan quality-ga tiimkooda inay dib ay u soo laabatay. hase haatee Liam ayada waxaa saameyn ku yeeshtay dhacdooyin hadda ka hor ee la soo kulantay. xilliga jaamacadda ay dhiganaysay Liam waxaa geeriyooday macalin ayada aad ay iskugu dhawaayeen. macalinkaasina meydkiisa agtiisa waxaa laga helay fariin oo Liam uu u reebay, weliba sawirkeeda. dhacdadaasina run ahaantii Liam nolosheeda saameyn ayay ku yeelatay. jaamacadda oo dhan ayada ayaa laga sheekaysanaya, xitaa waxaa loo haystay inay ayada ay ka dambeysay geerida macalinkeeda. hooyadeeda iyo aabaheedan xilliga ay ugu baahida badneed ayaga ma aysan garab istaagin, oo xitaa waxay u sheegayaan ayaga inay joojiyeen inay jaamacadda ee lacag ay ku bixiyaan. hadday wixii ka dambeeyna waxaa loo sheegayaa inay ayada ay iska bixin doonto. dhab ahaantiina Liam ayada midaas aad ayay ugu xumaanaysaa. sidoo kale Liam awowgeeda markii uu maqlay hadalladaas xanta oo internetka ku baahsan, asaga xanuun ayaa ku soo booday. taasina waxay sababtay ugu dambeyntii inuu geeriyoodo inta uusan Liam uu la kulmin. dembigaasina
ayada ayaa dusha saaratay oo waxay u haysatay awowgeeda in ayada ay dishay. ugu dambeyntiina kulan labaad ay ciyaarayaan tiimka. kulankani semifinal ayuu ahaa oo keliya final ayaa ka dambeeyo, ayagana 6-0 ayay ku badinayaan kulankaasi. hadeertana finaalka oo keliya ayaa u dhiman, haddii ay badiyaan ayaga ayaa koobka looxi doonaan. sidoo kale dhibaatooyinka Liam ee 2 sano ka hor ee lasoo kulantay ugu dambeyntii Juan ayaa ogaanayo. markii hore inuu u sheegtay ayuuna jeclaan lahay, maxaa yeelay wax ayaa ka qaban lahayn ayuu ku dhahayaa. hase haatee maadaama hadeertana ogaaday, si dhab ah ayaa u xalin doonaa arrintaani. dacaayadahaas Liam ayada laga faafiyey ilaa iyo hadeertan internetka ayay ku baahsanaayeen. Fisco ayaa dib u soo kiciyey, midaasina waxay qalqal ay gelinaysaa ayada in iskuulka laga soo raacdeeyo. tiimka ayada ee soo dhistayna laga xil wareejiyo, weliba macalin kale lagu xil wareejiyo. Liam markii ugu horeysay ayada ee ceebtan ay la kulmaysay, sidoo kale waxaa jirtay in muuqaalo ayada ay leedahay lasoo bandhigay. muuqaaladaasina waxay ahaayeen ayadoo sii galayso hotel uu macalinkeeda u degnay si ay waqti ugu qaataan. hase haatee tiimkeeda waxay la wadaagaysaa qofkaani inaysan ayada ee ahayn. markay baaritaan dheeraad ay sameeyaan, ayaga waxay ogaanayaan inuu Fisco uu yahay. burakada uu wato iyo dharkana si loo helo waxaa loo baahan yahay gurigiisa in la tago, weliba laga soo saaro. halistaasina waxaa u bareerayaan Shinha iyo Van. guriga Fisco ayay tagayaan oo waxay iska dhigayaan sida inay asaga u socdaan oo kale. waxay u sheegayaan ayaga Liam inay maclimadooda ee tahay, anagana xaalad caafimaad ayaana haysata ayay ku dhahayaan, waxaana rabnaa ina adig aan hala tacaasho. hase haatee Shinha silan filan qaybta sare ayuu suuluhu u soo aadayaa. Van iyo Fisco intay sheekaysanayeen, Shinha isaga waxaa u suuragalayso inuu gudaha u soo galo qolka Fisco, wuxuuna ku guulaysanayaa burukadii iyo sidoo kale dharkii inuu gacanta uu ku dhigo. laakiin sanduuq meesha yaal ayaa dhulka ku dhacayo, taasina waxaa maqlayo Fisco. isla markaasina weerar ayuu ku soo qaadaya si uu aaga hortago intaysan caddeyntan iyo dibadda u saarin, balse Juan ayaa ka soo gaaraya oo asiga ayaa ka celinayo. Liam ayaa ku dhahayso, kaleexa ha garaacin, aniga ayaa raba inaa asiga la sheekaysto. intaas wix ka dambeeyna waxay weydiinaysaa waxa ku kalifay asiga inuu sidan uu sameeyo. laakiin asiga dhibaatada ugu weyn uu Liam uu ka tagnay waxay ahayd jecelkiisa inay iska indha tirtay. sidoo kale macalinka adig wuxuu ku sii ayuu ku dhahayaa shahaado aad u sarayso, anigana shahaadadaad oo kale ayaa weydiistay, laakiin asiga waxa uu ii sheegay aniga inaan musuqmaasuq badanahay. waa uu ii diiday, anigana midaas aad ayaa aga xanaaq ayuu ku dhahayaa. waxaanu ku dhahay haddii ay isii waasay shahaadadaasi waxaa soo bandhigi doonaa 20 sano musuqmaasuq aa soo sameynaysay, weliba darajada macalinimada ah ku soo gaartay. macalinkana inta uu shahaado uu siin lahay Fisco waxa uu ka doorbiday inuu geeriyoodo. Fiscona markii uu imaaday hotelka uu macalinka u deganay, waxa uu arkay asigoo meyd ah. sidoo kale meesha waxaa yaalay fariin uu xaaskiisa u reebay, sawirkeeda ayuuna ku daray, balse Fisco ayaa sawirka meesha ka qaadaya, wuxuuna ku bedelayaa sawirka ee Liam ee leedahay. sidoo kalena qofka burukada iyo dharka xirnaa asiga ayuu ahaa. midaas oo dhan wuxuu u sameynaa si Liam ee godkan ay ugu sii dhacdo. Fiscona intuu sirtaas uu ka hadlay oo dhan Liam ayada cod ayay ka duwanaysay. halkaas markay ay kasoo tagaan saldhigga booliska ay toos u imaanayaan ayada iyo Juan. dhammaan cadeymankii ay gacanta ku hayeen ayayna ku xil wareejinayaan oo waxay u sheegayaan Fisco inuu dambiile uu yahay. ugu dambeyntiina asiga dowladda ayaa gacanta ku soo dhigayso, saldhigga ayaana la soo saaraya, waxaana ku cadaanayo dembi walba oo hore uu u sameeyey. ugu dambeyntiina xukun ayaa ku dhacayo. sidoo kale dhammaan warbaahinada waxay dib ay ka raaligelinayaan 2 sano kadib Liam, waxayna dadka u sheegayaan gabadhaas maskiinta horey in looga been abuurtay, weliba qaladkaas aysan galin. waana tiimkiisa ayuu siinaya training-kii kama dambayska, maxaa yeelay kulankii finaalka ayaa soo dhawaaday. wuxuu u sheegayaa kani haddii ay qaadaan rajadooda 100% inay wanaagsanaan doonto, laakiin haddii nigala qaada ayuu ku dhahayaa dadkoo dhan waa ay idinka niyad jabi doonaan. ayagana maalmahaas oo dhan si adag ayay u training gareynayeen si ay koobkan ay gacanta ay ugu soo dhigaan. haddii ay koobkan ay qaadaan, taasi waxay la macno tahay iskuulaadka magaaladan ku yaalaan oo dhan inay ayaga ay hogaamin doonaan. sidoo kale waxaan ogaanaynaa Juan tiimkiisa finaalka inay ku aadayaan. Juan walaashiisa kooxda ay leedahay, kuwaasoo xogaa qarash fara badan lagu bixiyey. ugu dambeyn maalintii la wada sugaya ayaa imaanayso. garoonka uu finaalka uu ka dhacayna taageerayaal aad u fara badan ayaa imaanayaan. sidoo kale xitaa waxaa joogeen Juan hooyadiisa iyo aabihiisa. ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Juan tiimkiisa marka hore si adag ayay u weerartamayeen oo enerjiga ay la soo baxeen, weliba kartida iyo dadaalka dadka oo dhan ayay ka wada yaabinayaan. marna ayaga rigoore ayaa lagu helayaa, laakiin boortahooda ayaa u dadaalaya oo waa uu qabanayaa. ciyaarta waa ay socotay, weliba si adag ayay u socotay, dhammaad ayayna ku dhaweyd. dhammaadka ciyaarta Juan tiimkiisa koorna ayay helayaan, koornadaasina waxaa dhalinayo Van. ugu dambeyntiina ciyaarta waa ay dhammaanaysaa, koobkana ayaga ayaa ku guulaysanayaan. midaasina dhammaan waxaa ku farxayaan kuwii ayaga la jirkooda ahaayeen. ayagana hadeertan darajadooda sare ayay u kacday oo macalimiintu waa ay isku dagaali doonaan, sidoo kale ciyaartooyda xitaa, maadaama ay finaal ay ku guulaysteen. seasonkeenana halkan ayuu ku egyahay. waxaa rajaynaya inaad ka hesheen muuqaalkan laag saara, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina siina sheer gareeya. intaan
kaga kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga nabada.